بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا المروي ان دعالدا ادون كمال ولبا اد كجوغتان بل كوسو دوادا ورباهينتي ني ساوثرن ميديا كوبريشن قضب كان ديرد سارينا وبدا او مال ولبا اد كاركيسان بوقيدا يو ماركيسه بنام بحيديدا يو تاغيرادا سوماليدا انت بدن سيده اي ودونيس بددهدو اني سو دحسطو dad badan oo Soomaali ah waxay leeyeen badda Soomaaliya mar hadii kiiska Kenya ay ka baxday waa lagu guuleystay annagu waxaan dhig karnaa Kenya khiyaanooyin badan ayay dejisay si baddaasi ay gacanta ugu dhigto Soomaalidana waxaa lagu xantaa in inta badan hayraac ay yihiin ama xiisoolayaal ay yihiin wa hubal kee in kiiska badda ee dacwada ICJ ee ICJ ay ka baxday hadda oo maalinta bari ah 15 ka loo balansana badda soo ka dhaxaysa Soomaalida oo dhan maayga iyo maxaaga ah mucaarad iyo muhaafid qof gooni u leh aan jirin farmaajo aan lagu riixi karin isla markaana maamul goboleedyada aan lagu riixi karin oo Soomaalidu wada leedahay لكن سببت كي يقبح ذي دعوة داسي مدي واهو بال كي تلفزيشن كقرنكا وحالك الشيغي مال مكهر مركي الدعوة دان لقينا يي والرئيس الوساري كحيقينكا مهد قدر قوليد وهركا عاي تلفزيشن كقرنكا كي ورا لقى سيداي والدولة دو يسيدايس waxay tiri Soomaaliya waa ay kula degdegtay kiiskan badda in ay geyso maxkamadda adduunka oo ah meeshii ugu dambeysay maxaa doonaysan baa la yiri marka daanu dacwadaasi baddaasi dacwada aan la geynin ama aan la geynaynin maxkamadda adduunka Kenya waxay ku jawaabtay waxay ahayd inaan anagu dhameysano hawshan macnaheedu hadaan Soomaalinahay iyo Kenya labadeena inaan dhameysano si hoos hoose memorandum of understanding in an anagu aan waxeena dhameysanay ahayd laakiin ma aysan ahayn in Soomaaliya ay la boodo ay la haado maxkamadda adduunka ay geysa badda arrinkaas way ku degdegtay bay tiray waya meeshaas waxaan ka aragnay Kenya in ay doonaysay tuugaysi oo maxkamadda adduunka marka la tago si kastoo looga hiiliyo Soomaaliya haddana soodintii juquraafiga bad iyo bariba wadan walba adduunyada macnaheedu laga heli karo oo chaanis aanay uga furnayn taasi waa qodob qodobka labaad tuugaysi waxay doonaysay in qolyahan iyada badda ka iibsaday ay ugu horeeyaan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه يا عمر عبد الرشيد علي شرماركي يا انت صور راعي صودن وهل جروب يا احمد مدوبي كوان هدا حط الجسيرة كشرسن مركة اي حكم كقبطان مركة اي حكم كقبطان صوماليا تلاذي ذا اي لو ريغان ان بدا اي ودا ما يستران كينيا لانشا بدا يدو سيدا سيدونيس annaga soomaalida hadaan nahay wax badan aan akhriinay meelo badan oo wax lagu qorqoray oo siraan akhriinay khaarna waxa weeye iyagoo af qalaad ah waan idiin soo gudbinay oo waxaan ku soo share gareynay facebookyada baraha bulshada iyo websiteyada qoraalada intaan akhriinaynay kiiskan badda inta la galay maalinba maalinta ka sii dambeysa macnaheedu waxyaabo sir hore oo yaab leh ayaad ku arkaysaa meelaha wax lagu qoro ee sirta arrimaha waa weyn ma soo wada koobi karo laakiin haddii aan dulmar ku sameeyo sida haddaba aan u soo sheer gareynay dawladdii Cabdullaahi Yuusuf Ahmed oo lagu soo doortay Kenya in Bagati iyo Xero Doofaare raggan maanta jooga ee badda inay gateen lagu eedeeyo tahaynaba in ay baddaasi khatar geliyeen oo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiim kan
waxay ku eedeeyeen badda in doodeedu ay soo bilaabatay Cabdillaahi Yuusuf Axmed markuu joogay. Laakiin qodobkaasi markhaati nool baa loo helay nin la dhihi jiray ama nin la yiraahdo Ismaaciil Hurre Buuba oo Isaaq u dhashay oo Somalilander ah. Laakiin dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariiste ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalku meel gaarka Soomaaliya ayaa waraysi laga qaaday, wuxuuna ku caddeeyey waraysigiisii in dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay jirtay ilaa ay ka dhammaato wax muran ah badeed iyo beri Kenya iyo Soomaaliya aanu ka dhexaynin isaga xaqiijiyey. Beenlo waxaa la yiri nin mootan iyo nin dhintay buu markhaati ka dhigtaa nin fog. Hurre Buuba hadda Hargeysuu joogaa, haddaanan khaldanayn waa la waraysan karaa. Meelihii aan akhrinayna waxaan ogaanay in badda murankeedu markii ugu horreeyey uu ka soo bilowday waxa loo yaqaano MOU Memorandum of Understanding, taasoo 2009 taariikhdu way qoran tahay 7 April 2009 Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii ay heshiiskaasi gashay baadilka ah. Wuu ku qoran yahay warbixinta way ku qoran tahay heshiiskaasi baadilka ah 7 April 2009 3 bilood iyadoo uu joogo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafiiska in uu galay heshiiskaasi, kaasoo xuquuq u siinaya Kenya in ay baddaasi ku doodo inay wax ku leedahay. Macnihii iyagaa furay albaabkaasi. Meeshaasna waxaad ka fahmaysaa lacaga waalan in laga qaatay Kenya, bartaasaad ka aragtaa lacaga waalan in laga qaatay Kenya oo guryo lagu dhistay oo haddana laysu daba joogo, meeshaas ayaad ka aragtaa. Soomaalida waxay rabtaa inay wax duugduugto. Laakiin su'aal aan isweydiinno, su'aasha aan isweydiinayna waxay tahay Soomaaliya khaa'inul waddan maxkamad ma qabata miyaa? War dadkan say u nool yihiin? War adduunyada ninka haddii khaa'inul waddan wax yar macnihii carada ama waddanka wax yar khayaano yar laga dareemo, $1 baa aatee maxkamad baa la soo taagaa, qaanuun baa qabta oo la yiraahdo khaa'inul waddan. Laakiin Soomaaliya macnihii kuwii badda gatay baa hadda weli soo taagan. Macnihii waxay leeyihiin macnihii dalka inaan xukunaan rabnaa. Kuwii ma arkayse macnihii dhulka ee Soomaaliya ee Kenya u saxiixay oo Kismaayo ayaa ma arkayse maanta macnihii waxay u taagan yihiin inay wasiiro, ra-iisul wasaare, inay xildhibaano, inay madaxweyne noqdaan. Ummadday hortaagan yihiin, way khudbadaynayaan, baabuur bullet proofya lagu wadaa, waa la difaacayaa, waa loo doodayaa. Waa marka Soomaaliya waa macnihii meesha ay u socotaba lama fahmayo. Haddaba wax yaraan eegayna, nimayow Soomaaliyay waxbaa farxina kiiskan badda Kenya maxkamadda oo berri ah ay ka baxday maantay khiyaano weyn baa ku jirta. Macnaheedu maahan macnihii Kenya hadday baddii ka baxday dacwaddeeda in aan guulaysanay 100% ma ahan. Khiyaano weyn baa ku jirta oo Kenya waraysigeedii telefishanka qaranka laga sii daayay waxaa ku jiray Soomaaliya badda inay la degdegto maxkamadda ay la tagto ma ahayn meesha ugu dambaysa. Laakiin haddana haddii maxkamaddan aada ay dhahday annagana wax weyn oo la hubaan gacanta ku haysanaa Kenya, saasay dhahday. Qofkii telefishankeeda fiirsaday ha ku noqdo isbuucyadii lasoo dhaafay, ani waa daawaday, la iima sheegin. Way kula degdegeen laakiin wax weyn baan gacanta ku haysanaa, waana la arki doonaa bay dhaheen. Waxaanu soo qornay in Kenya malaayiin dollar oo laaluusha ay ku bixinayso. Anuu ma ogi maxkamadda adduunka sida laaluushkaas ay u qaadanayaan iyo in kale, I don't know. Ma waxay la kaashanayeen dowlado waaweyn ma garanayo. Laakiin Kenya ninka mooda Kenya way hartay. Maxay ka urinaysaa? Ma meel laga hari karaa baddaasi? Maya Soomaalida ama seexato ama ma arkayse macnihii waa guulaysan ha tiraado. Wallaahi billaahi tallaahi aan beenbeen la idinkaga harayn. Baddaasi waxaa ku jira, haddaad ogtihiin, beenbeen ma la idinkaga haraayo. Baddaasi waxaa ku jira 300 bilyan oo dollar oo maal ah ku jira, maal lagu qiyaasay.
oo shidaal ah 3 bilyan oo dollar million maaniya 3 bilyan oo dollar oo maal adduun oo macnaheey gaas ah shidaal ayaa ku jira waxa macnaheey la isku haysto marka laga reebo kaluunka iyo ma arkaysay qeyraadka kale ee dabiiciga ah shidaalka kaliya 300 bilyan oo dollar lagu qiyaas ukuma ku jira ukumo marka sida awgeed horta ha rajaynin in Kenya macnaheey been ay kaaga harto way maraataynaysaa si kasta dacwadan oo maalin ka dhiman sababta ay uga baxday yaa ciyaar ciyaar maahan waa laga guuleystay kaliya maahan waa laga yaabaa Soomaaliya inay guuleysato laakiin ma sahlanaan ula jeedaa ha ma sahlana ha degdegina waayahay ilaahay guul wuu siin karaa Soomaalida laakiin xeelad bay uga baxday way xeeladaysanaysaa maxaa dhacay marka horta dhulka la isku haystaa badeed qiyaasi waa imisa Kenya Soomaaliya waxay ku haysataa 150,000 oo kilomitir square oo biyo ah ayay ku haysataa waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan horta waxa la isku haysto waxoodu marka ay cabir ahaan og yihiin xisaab ahaan ay og yihiin markaasay ogaan karaan waxa ka maqnaanaya iyo waxa macnaheey gacanta ay ku haystaan amaba dheh haddii may loo xisaabo adi 150,000 oo kilomitir mayl haddii loo xisaabana 58,000 oo mayl ka badan ayay macnihii oo square ayaa Kenya ay ku haysataa Soomaaliya waxaasi Soomaali baa leh baddaasi waayahay 12-kii Maarso marka 2022-ka maanta oo la jooga 14-ka Maarso New York shir baa ka dhacay shirkaasi ha Soomaalida xaqiiqa ma rabto waa runta New York shir baa ka dhacay marka war 3 bilyan maan 3 bilyan oo dollar adduun dhan kaaga jira dhammaanteen waa wada taajiri lahayd shirkan aan kuu sheegaa marka iyo Kenya waxa isku soo beega ka bixisteeda Kenya waxay eedaysay Ingiriiska laakiin waa waxay isku og yihiin Ingiriiska waxay ku tiri wuxuu nooga hilinayaa Soomaaliya kiiska badda laakiin xaqiiqada sidaa ma ahane waxa weeye Soomaaliya ayaa lagu aaminsanayaa in aysan dhihin Ingiriiska Kenya u xaqlinayaa si aysan u dhihin Kenya iyadaa dhahaysa marka Ingiriiska wuxuu u hilinayaa Soomaaliya laakiin xaqiiqada Ingiriiska Kenya la jira 12-kii Maarso 2022-ka New York xarunta qaramada midoobay shir ka dhacay shirkaasi hindise Ingiriiska uu wato ayuu ahaa hindisaas oo ah Ingiriiska wuxuu la yimaaday in ciidamada AMISOM uu la wareego isaga mandate-kooda ciidamada AMISOM in Soomaaliya laga saaro booska ciidamada AMISOM in gacanta loo geliyo UK Soomaaliya aad u dhageysto arrinkaasi in UN-ka ay tig ugu siiyaan ayuu doonayaa oo mandate-kaasi la siiyo warkaadu faham waayahay arrinka isaga ah waxaa ka hor yimaaday dalal oo non permanent members xibna joogta aan ku ahayn qaramada midoobay ah waxaa ka mid ah sida dalka Niger Tunisia iyo Kenya ku dar iyo jasiiradda 100,000 ku nool oo iyaduna hadda laba macnihii haysa golaha aan joogtada ahayn ka midka ah Saint Vincent oo Latin America ku taal iyaga macnihii diiday oo hor istaagay sababta Kenya ay u hor istaagtay in AMISOM laga saaro Soomaaliya maxay tahay
إلا وأوكتاي كينيا جيبوتي بي كلا ترطنطي أنا جانا جيبوتي بان أهيليني مركي غلاها أن جوكتادا هاين قرمدا مدوبي لو ترتمايي طبان كي حبنودي عالم كلو قيبي لبادي سنبا مر إنجريسكي إنو لوريغا أميسوم ماشا والد ديدي قرشيسي وكفشل بي وحاور يستاقي كينيا نايجر تونسيا يدلك ليرادو سانت فينسنت او جسيرة داس كينيا مركا محايد ديب اقول لغا نايسا محايد دو نايسا كيس كان مركا يكب حضو ممالين إلابا لغوسو قبقبين ايا مايا ما لغوسو قبقبين ايا محكمة دي اي قوب جوك تهي وقتي اي قادن لهيد يا مركا اي مقان تهي وقتي اي قادن لهيد وحا وقتي ديران ايا مركا اي كمقان تهي وايو مركا اي معني شاكال اي سودة دواتبة ابيل باي دلبان كرتا ابيل واتقانا معني هادا مركا يقودن بيسي او مالين تبرية الله فريسان ربو ايه كبحضي سومان ها هادانا مركا اوقودن بيسا مركا اسلاده هاي محكمة ده اربا يسوي حيرانتا ايه وحي فريسا محي دي ابيل باان تودن ويسكا دبو ريليسا محي مركا انتا سي لسو جيسا وحي لسو جيسا ساحي بدي ده سوماليا او اول هشيس كان اي وضا قلين او وحكست او سمييي كينيا امو الدهارادي اني قدن تان ديار او نغضي دل جيركا داسون لوغو بربرصدي او ولي سو تاغن ان ها بوسك اي فريستان مالين تنمان كاسي بوسك اي كوهب ستو مركاس اي ربطا اني لسو بحضو محي كرباش كيدا رسميق اها حنييه دا رسميق اها كي مركاس اي لسو بحضي وايو هادا محكمة دان مركي لقينا يدعوة دان بادا ما أقلين كي ومركي أفراد وحي تري قدالها نلو قدقو مرقاتي مكتين محي أدي دانيد أو قدالها نلو قدقو أي لحيد وحي قدالها نلو قدقو أي لحيد نمان كادا فيلا صوماليا جوغا كوي يدا هشيسك لقلي ماهن كوي يدا هشيسك بداسي لقلي أو سيي واتين كان كلي وهذا معني بنان كجوج الدولة ده. وأفري اللي بتنسى عضات وحيين الأركي. أبيل ما لهم باتري. لكن كيس كأنتوا صعدوا. كيس كأنتوا صعدوا. ماشان محكمة دوي فرنتاي. لكن دلال وين بات جوجا. دلال كي جوميستي أفريكا. سيكستي باشا اوروغي كران لجيفيانا بنان لجوجيانا بنان واي ميشان شدال با كجرة صاحب دقالة كجرة محكمة دو عدالة لكن محكمة او ماركي سيب فيري عراق ماركي لو ويرا راي يونايد نيشن اسكا قولها امانك قرمد مدو محيدين عراق لما ويرا ركريدين ها ميا ما الله ويراري مثل ما ويرارين ما الله ويراري مثل ما ويرارين دي عراق كوفي أنان إسا قوله No one is above the law قوفينا كمصر راي شرعيك إسا قو تاغن وان دي دي يو انك إسا قو تاغن عراق ما الله ويراري سدام حسين معني قورت معني ملا دلدلي هاي ميا ورحسن آدن سمطرا كهيسي وحويري wuxuu yiri baaruud daqiiqdii iyo buntuq weeye dunidu war adduunyada ninka xooga badan ingiriiska wuxuu yiraahdaa right is mighty nin xoog leh xajo u toosta haddii xoog leedahay waa lagu la macaamilaya haddii aan xoog lahayn waxa weeye bagaasa lagu barinaya war meesha shidaala ku jira waxaan aan ka baahanahay oo ma arkayse macni meel walba qaxooti aan ka nahay oo aan isu cunayno war hadii kala bar ma aanay afar dalool hal dalool hadii la soo saaro oo nalaga siiyo dhamaanteen waxa weeye dabaqyaan wada dhisanayna dhamaanteen taajirin baan noqonayna dhamaanteen baabuur Ferrari aan ku wada soconayna Soomaalida laakiin systemki aan ku gaari lahayn
iyo is-ogolkii ayaa meesha ka baxay hadde system baa wax lagu gaaraa annaga inaan is-ogolnahay macnihii aan is-qaban karno wax wadaagi karno ma is-ogolin waxaan rabnaa annaga inaan kala sarreynaan rabnaa ah haddee shisheeyaha uu imaanaya marka uu kusoo dhex gala uu kaa faa'iidaysanaya waaba ku dari lahaa hadda soomaalidu waxaan dhihi lahaa macnihii badda haddaa soo dhacsataan baddan ma iska oolaanaysaa annagu ma ka dhadhimanayna annagoo baahan mise macnihii markaan waan u soo jeesanaynaa dal iyo dibad intaan macnihii u dad noqono dalka iyo dadka badda waxbaan ka soo saarannaa kayraadka macnihii dhex ceegaaga intaan soo saaranno miyaan ka noolaannaa mise waan leenahay unbaan weligeen ku haynaynaa barigaas oo kale xiji baa laga helaa dahab baa buuxa dheeman baa buuxa macaadiin baa buuxda waa la iska guranaya koonfurta oo kale ilaahay buur eyle barakaad markii la dhisaayey buur eyle meesha la leeyahay dhagax laga soo qaaday oo dahab iyo biyo ayaa lagu dhisay su-aalaan isweydiino marka war macdantan shidaalkan baraawe kumanaanka kun oo barmiil bilyan ku jira annagu macnihii waa soo dhacsannaa waan u doodaynaa markaan u doodna kadibna macnihii adduunyadu ilaa iyo filibiin way kaluumaysan waa laiska xaabsan annagana waa ka baahnaanaynaa miya mise istraatiijiyad waxaan haynaa war soddonkii sano waxbaan ku barannay qaxootigii waxbaan ku barannay markaan baddeen haddaan soo dhacsanno mashaariicaan samaysanaynaa oo soomaalida mayga ee maxaaga ah macnihii si siman aan macnihii kayraadka u qaybsan karno wax soo saar badihii baan ku dhaqaaqaynaa berigaan ku dhaqaaqaynaa amnigaan suganaynaa ma qorsho noocaasan la imaan doonnaa mise anaa laandheera aanaa faataa bakdiyaan wadnaa this is the question war wuxuu intaan soo dhicin annagoo baahan maan ka dhiman doonnaa mise markaan soo dhacsana markaan shaqaan ka qabanaynaa meesha oo waa ka noolaanaynaa oo badda cuntadeeda haddii lasoo saaro hilbaheeda aadan u baahnayn dhakhtar inaa aadid xataa inta badan iyadaaba caafimaada waxa ku jiro dhan garafeeta hadhihin soomaaliga hadda garafeeta duu arka shiinaasmiya baddana nebiga wuxuu yidhi wuxuu ku jiro dhan waa xalaal garafeetada fiiri xoolahan bannaanka jooga waxaa ka caafimaad badan kuwa badda garafeetahan hadhihin oo hilibgeel ka awood badan kalluunka noocyadiis kala duwan marka argoosatada oo haddii aad cuntid maskaxdaada macnihii xusuusta soo celinaysa bal shiinees waxay ilaabo shiineeska hilibka badday cunaan waxay ilmaamo waa kaa kaneeca ma karayso xanuuna ma karaayaan inta badan ma fahmaysaa marka qorsho maan haysanaa oo baddaasi haddaan soo dhacsanno aan kaga noolaanayno mise weli way noo aalaalaysaa dad kalaa isaga faa'iidaysanaya annagana waa ka dhimanaynaa this is the question laakiin waxaad ogaataan badda soomaaliya boqolkiiba intaas way ku guulaysan kartaa laakiin sida aad saashanaysaan ma ahan sida aad u malaynaysaan ma ahan it's very very difficult hadday ugu sii adag tahay dad baa farxaaya dabaaldegaaya now hadday ugu adag tahay badda kenya maalin iyadoo ay dhiman tahay sababta ay uga haloyeshay waxaa weeye xeelad waaye way siyaasadaysan tahay marka taana ogaada waddamo waaweyn oo haddaba farta idinku yeeraaya inay joogaan oo hoosta ay ka wadatana kenya ha hilmaamina waxaan rabaa siciid cabdullaahi deni magaalada muqdisho ayuu yimaaday waan wada aragnay shalaytoole annaga xalay qoraalaan soo qornay waxaan soo qornay madaxweynaha maamulka puntland mudane siciid cabdullaahi deni inuu xalay seexday container amisom ay albaab ka taaganta containerkaasi kuwaaba nagu caayay soomaalidu ma og tahay caayday iska jeceshahay waxaad moodaa malaa'igta inaysan waxba ka qorin in la caafiyey baad u malaysaa intaasi waxa weeye runta ma ogola aad bay u jeceliyiin laandheerayn iyo sheekooyin macnihii khiyaaliyay iska jeceliyiin soomaalida khiyaaliga aaday u jeceliyin moogta adduunkana run buu u nool yahay xalay markaa master deni container uu seexday ani shalay waxaan idiin sheegay nimankan meelaha ay seexdaan iyo meelaha ay ku shiraan labay kala tahay axmed madoobe iyo deni meel baa la seexin meesha ay ku shiraayaanna waxaan ku dhexxalana waxaa ku yaala sida villa chelsea oo kale
sida macnaheey SKA oo kale hoteello waxa ku yaala nimanka ajaanibta la shaqeysta ay iska leeyihiin oo macnaheey dad lagu la kulmi karo dadka meelaha degan. Okay. Maanta marka nimankii oo siyaasiinta Hotel Jasiira ku shirsanaa oo hawiye ahaa sidii shalay ay ugu soo dureereen Axmed Madobe ayay maantana Saciid Dani sayidkooda ay ugu soo dureereen. Taariikhda mar walba way joogtaa. Haddii aad maqli jirtay marka sanadkii 1900-dii boqortooyadii Bahdir Rooble ee Ismaan Maxamuud ee Bajeerteenka Daarood ka dhisnayd qarna iyo dhulkan ka talin jirtay dhulkaasi ayaa hobiyo hawiye macnihii ku addoonsan jirtay boqorka sarbu meesha ku lahaa markuu yimaadana hees bay u qaadi jireen ee ah ninka sarta saaran suldaanka weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Haddaad maqli jirteen heesa iyaga u qaadaya calaashaan ku qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin in Majeerteenka uu addoonsado sida buugaagta laga helaayo Greeg meel walbaan tag aniga waan ku soo arkay. Waxaad haddana ogaateen bahasha isla meeshii inay joogto oo wiilkii Daarood ee Axmed Madobe markuu yimaaday inay saf u soo galeen Saciid Cabdullaahi Dani oo nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud oo dhal dhulbahanta ah in maantay saf ay u soo galeen Habargidir Abgaal iyo Murusade Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Habargidir ah, Xasan Cali Qayre oo Murusade ah, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh kulli hawiyo waxaan dhinnayn. Marka macnihii kulli shay yarjic ilaa aslihi carabtaa dhahda shay walba asalkiisu u noqonaya. Meesha marka isdultaag waxaan samaynayaa laba qodob. Niman la dhihi jiray nimanka Salbalaar baa waxay dhihi jireen waxaan intaysan fashilmin waaba ka joogi weyne. Waxay dhihi jireen adinku Daarood baad dabadhilif u tihiin raxweynay maylaanow Daarood baad dabadhilif u tihiin ogow hadday raxweyn weligeed haddii dowladdan farmaajo mucaarad ay leedahay kow dadkii mucaaraday maalintii ra-iisul wasaare loo doortay madaxweyne iskaba dhaaf ilaa hadda raxweyn baa number one. Farmaajo markaa u fiirisid iyaga marka loo eego xitaa jikada ninka cuntada ugu kariya waa nin Habargidir oo cayro hawiye ah, waxaa la yiraahdaa Cali Yare. Bartiisa wuxuu ku soo qoray qoraal la yaab laan ku arkay, wuxuu leeyahay farmaajo wuxuu ii qabtay aabbahay xataa iyo ma qaban bal qiyaas. Farmaajo waa nin cayra, ninka sidaa dhahaya farmaajo wuxuu ii qabtay aabbihii i dhalay iima qaban, gabar maylan ah nin iskaba dhaaf oo xitaa farmaajo cuntada u karisa oo raxweyna maylan lama helayo. Laakiin nin Habargidir oo ahwiya waxaa la helayaa farmaajo cuntada ka dhadhamiya u kariya jikada ugu jira oo macnihi sayaray saa ahayd waa ku salaami waa kaa qaada isagoo niikinaya macnihii gadaal gadaal cuntada ugu geynaya sidii Cabdibile dagaal ku jirta oo macnihii moobaraynaysa oo kale. Marka horta dabadhilifnimadii la sheegayay horta waa taa qodob waxaan u gudbayaa. Marka Axmed Madobe iyo tacsidii Cali Mahdi Maxamed islaam Allow su'aal baan isweydiinaynaa, gaalka dil gartiisana si ayuu Ingiriiska dhahaa, gaalka dil gartiisana si kill the devil and give his due macnaheedu uu yahay gaalka dil gartiisana si. Keligii taliye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo tacsidii uu ka soo daahay ma ogi, ma qayilay ma ogi, ma hubsanay ma ogi. Cali Mahdi markuu geeriyooday intuusan soo tacsiyadaynin baraha bulshada oo dhan kuwii Salbalaar meel laga istaagaa la waayey. Annaga Saldheer iyo Salbalaar koona minin mayaanaya, laakiin runtaan ka hadlayna ha ma tacsiyeynaayo, cadownimadiisii ay dhaheen wuu soo tacsiyeeyey. Haddana waxay dhaheen tacsidii markii la isugu yimaaday dad ma salaamin, ani haddaan ma istagaashanna haddaan rabo ku salaama haddaan rabo kuma salaamahay. Taasi maqiil bay noqonaysaa, ma nin macnihii wax meel lala soo istaagamaya. Haddana waxay dhaheen
كلجي تليه فرماجو ضد ما سلامين سلانتي انا سون ودا تدبياءك وايح محما سيدا يدون تبا آتو كلجي تليه فرماجو وونا تعسييي اي ربار كان ووي مادي تعسيدين وكسو قيب قلي اما جاكت بولت بروف هوتو اما يوسن ودنين فولي هنقضة اما يوسن نقن ووي مادي صوفي صو وعن روا مرك رجا أوتل جسيرة كو أودن أو بدان قتاي ومدى صوماليا بنت وشيغاي نعلد كودكتاي إلهي إرسول كيس أنا قونين عبسانا يكلي عدان كبقايا أن حشونين لكن حوق كلي معني يقان وجب أن لهين وعن روا أنا ويديو ور أحمد مدوبي ويل كاسي دارود او كسماي حوغة كو هايستا او داقح بوري ايما يكاي مادي جناسة دا علي مهدي محمد اللي قلتو كان ايي وحو اجري دور بقلو طلابو هادا او فيرسو هادا او فيرسو دور بقلو طلابو ايو اجري احمد مدوبي ماشي معارض اي محافظ با الله او نحريستي مدحوين علي مهدي لولاتو كناي سؤال عن سويدينينا فرماج او تحسيداس آنو إمانين جناسداس آنو إمانين محاد إلها محي شيق لها ينكوا توتال جسيرة كشرسن واي وبي مادي إساقو يمد بي وحيليين نما السلامين إلا يهدى النمى السلامين بين مالوال بمارين آيان أن اسويدين أمرك عدالة دو سوما شاكيسو هدهي رون قبان هدهي إلهي أي كبق آيان أحمد مدوبي أو شنب قولو طلاب أجرة علي مهدي محمد مدحويني أفراد إدالك سوماليا جناسة دي سلقوتو كان آيو أوسن إمانين هدهي رون شاك آيان فرماجبا نما سلامي بيبكو ايدين يعني او تعسيدي يمد يجناسة دا محي اوكو ايدين وايين احمد مدوبي ان او جناسة دا سي مدحوين علي مهدي او سنكسو قيب قلين محي ايدين وايين نو شاكد دي واي حدنا نيكي علي مهدي محمد جناسة دي سكسو قيب قلي واي صف ما او قلين مسا او ما قلين intay u kala soo kala dhunteen sida aan sawirka idin kaga keenay ma u dhunteen maxaa loo arki way waliba iyagoo edeble hal hal macni loo daayay qolka ma la fariisteen ninka sarta saaran suldaanka weeye ninka hoos jooga adonki saweeye heesti boqorkii baaddi roble عثمان محمود لبادا كون ساقال بقول او دي لو قادي جري خبية مركو دقنا او قميسان جري هبر قدر يا اي راليكو اهايين تاريق داس اد بي ان عبين عباد ان لقو نفتا معني او رون تاريق داس مركا لساقا دا كل واي قبتا واي وا تاريق اي دبولان لكن الدانيما اي صامرين واي صاماليا عدة كلية لقميستي صاماليا داروت كوحو اها بقرتويو رحوين وحيد بقرتويو الجوران هويمان بقرتويو اها صوماليا قبيل ككلية اللي قميستي وحاوية هوية قارعانا هبر قدروا تاريخ قرون واي بواقتا بحيطة الله باللايبريريك طليانيك انجريسك قريق مالو البيت الله اني سويدين امركا احمد مدوبية علي مهدي اتعسيين واي او امان واي جناسة دي سلوب لوب افر شنب قولة طلاب اجرة يا معني اني منكي ايدين واي احمد مدوبي هدنا كاقسي درن و هكتي او صف او جرى هدا يا سيدي يا سيدي كواي من نمان كاسا دابا نلف دارود او مسا انغا او رحوين او ميلان او بقرطوية اللي يقان او لحيدان كان سنة كلية الدولة نمادا نلقو نباي يا ايا بق معني دابا نلفا انا نسويدين نواي سؤال بدن با نسويدين اينا مدى كالي أحمد مدوبي
شنطة بقولها طلابة أجرته مدحويني شرفت لها علي مهدي محمد أو لقوت كان أيو معارض يا محافظ ضد إسنعب يا ميلدو ضد يقعد فوق فوق يقعد دو دو بيجي مادي قياس أحمد مدوبي وحاكو جريو ذكيا نين إيسكو قبيلهين أجدين أه وحال يرادا هبل برد عالمية يوسف مالهاي إيسو قرا أنا ما لينا يصير قاشن ذكي إنه أها ninkaasi markuu keenya ku dhintay waa ninkii hadda kor dhig jiray macnaheedu ciidamada soo diray way kenyaatiga kismaayo ninka markuu geeriyooday axmed madobe diyaarad qaas ah ayuu kismaayo ka qaatay ingeer ah keenya tacsiid uu ka qayb galay haye ali mahdi oo loo talaabay u jirayna kama qayb galin saw ma dhig karno marka macnaheedu أحمد مدوبي إن أدير كينا قبيالات بو أغو تحسييي أو كسماية إنتو كبحي ديارات قاطي أيو كيي أسو تحسييي علي مهدي محمد وهوية والله بطلا بأجرتنا وجناسة دي سلوكتو كان عينا تاكا أما قدينين وقبيالات تحسي مدك علي يسماء يا كجرتا يسماء دا كجرتا وحي تاي يا هوية ما بقى من سنة أحمد مدوبي صوبت أنا كل شيء جاي يوسف حاجي يا صح صوبت أنا كل شيء جاي مركي وحمر كده جاي أحمد مدوبي نمان كان إسكوتيم كيين هوتيل جسيرة إيو قريه هذا محوق له دقي واي سو ما أرتيد ما أمين سنة نو وحوية لي هذا ما أمين سنة بقى معني وحوق أمين سنة هي هوية هنا الضوم يهين أحمد مدوبي وأنا سايتاي iyagii aan isku shaabaday ninkii aan ku tacsiyadaynin saaxiib banaay aad tiri aa macnihii meesha aad degantahay xamartii intuu yimaaday ka faanay ya haddana macnihii intuu safaaradda keeya kuu degay adigii soo dhuuma uu ku dhahay soo ninkii halhalna igu soo gal i dhegayso yaa sayidii aad tiri aa adna aad leedahay ma arkayse isagana uu ku leeyahay yaa cibaadi cibaa macnihii addoonkaygow marka horta meeshaasi waxaan ku aragnay kow hawiye inuu dabadhilif daarood yahay maantaan aragnay maalin dambe hawiye ma dhihi karo hawiye intuu meel soo istaago raxweyn raxweyn weligeed daacaday ahayd dad geesiyiin ah gacan furan oo daacad ah oo macnihii hawiye ku garab ah oo la dagaalama taariikhdana sida la og yahay raxweyn oo boqortooya markii boqorkii majeerteen hobyo uu ku gumaysanay raxweyn cidda usoo gurmaday hawiye cidda usoo gurmaday raxweyn waa hawiye isaga abaalaawo ah mooyaane macnii boqortooyadii xoogga badnayd fiiri afgooye boqor joogay keligiisi wuxuu dhaqaajin jiray 50,000 oo askari yaxya caamir oo hawiye abgaal ah reer galbuduga xaqiijinaya taariikhiyan professora 50,000 oo ciidan ah ayuu raxweyn boqorkii afgooye 50,000 dowladda soomaaliya maanta 50,000 oo ciidana male hal boqor keliya 50,000 dhaqaajin jiray afgooye oo raxweyna maylana kii haddee ganaane iyo luuq ganaane iyo baardheere boqoradii ahaa xagga dhig geedish geedbaabow iyo fayla arow iyo dubka baalo iyo waxaasi waa macnihii xisaab kale waayaba ciidankay lahaayeen marka hawiye markaasi waxaa ka dulqaaday daarood waxaa ka dulqaaday raxweyn baa u soo gurmaday waa sababta keentay gaal waa afmay kacyo gaal kacyo markaasay baxday ileen geel kacyo lama dhiine gaal waa afmay ilaa iyo beer gaal bay tageen raxweynta markaas iyagoo dagaalamaayo oo u gurmanaya hawiyaha marka maantay 1900 iyo eheheedii kadib xisaabta sideeday isu soo celisay ninka sarta saaran suldaanka weeye ninka hoos jooga adoonkiisa weeye cabdiraxmaan cabdishakuur day hadda axmed madoobu u sujuudaya dani oo daarood u sujuudaya soo ma aragtid waay maanta ugu dambaysay saf bay soo galeen saf firi dani markuu ka degay isku tiim waayabe macnihii maxaa guryahooda loola degi waay loola tegi waay dani xalay kontainer uu seexday sidaan idiin sheegay container buu seexday
كونتينركي او سيخداي اميسون با الباب كا استاغتاي ساكنه waxa weey hoteladii caadiga ahayd oo xalane ayuu kula kulmay been bad moodan waa kana containerka ay containeradan waa ku UN ka xalane waa ninkii UN ka isu dhiiba containeradaas uu seexanayaa isaga soo maartid way safayeen baabuurti cad cadda UN ka ayaa la xabada aan karin bartaas uu seexday albaabkan amiso ma ka istaagtay way qodobka ugu dambeeya aan macni u soo galay aan rabaa markii aan sheego waxaan rabaa kuwa raxweyn sheeganaya oo meel lanban nahayle baabana wareeriyey waxay dhahayeen mukhtaar roobo waan u doodaynaa cabdiraxmaan cabdishakuurna bariis aan ka cunaynaa way daraad mudaaraadkii baaqday ee ugu dambeeyey intaan la gaarin nin yuusuf xasan mursal ay dhahaan oo shaqaalaha habar gidirta ah yuusuf garaadnimo ay dhahaan markii b b c da laanta af soomaali maxaaga uu joogay shaqaaleeyey afkiis ku hadlayay waagii arareeda la kala jijabinayay ah wuxuu yidhi mukhtaar roobow baa tabcaana xaaladiisa khatar bay ku jirtaa إن فرماجو هذا الكي عبد الرحمن عبد الشكور ومعنيه كوبيي وهي هي مالين تاسو هدلي بس آوي مالين تاسو عي كدن بيي يوسف حسن آوي ورشيقي انتاز معني حالة دي سواساس مالين تاسو بمركو هدلي وحوكو دري وكل فاقي شيخ مختار وحنون سيهي بروغرام كان اللبادنا وابنان بحينا نسوق إيمانو dal jirka daason oo kaliye taliya farmaajo macni lagu toqaato qeynayo yiri waaye haye maalintaasi mudaharaadka macni maalin ilaba ka dhina mukhtar waxaad sheegtay inuu xanuunsanaa yuusufow walaalkayow laakiin maalintaasi kadib kuma arkin mukhtar roobo xanuunsan adoo dhahay madaxweynaha mailand xaggee martay maxaad uga aamustay marka soo ma dhigi karno maalintaasi sheekh mukhtar roobo kaar inaa ka dhiganaysay saan horeba u sheegnay oo aad rabtay ajendaha mudaharaadka dadkaagii soo bixi inta lagu dhahay oo macnihii cabdiraxmaan cabdishakuur luuqaddiis keliya inaa ku dhaqmaysay saas yeel hadal aamus walaalayaal mudaharaadkii ugu dambeeyey oo baaqanayay imise maalmood baa ka soo wareegatay mudaharaadkaasi intuusan dhicin ka hor buu yuusuf maalin soo istaagay wuxuu yidhi mukhtaar roobow waa xanuunsanya annagoo isbuucyo ka hor hore u sii sheegnay maalintaas laakiin ajenday ahayd kaarmarsashay ahayd shiiqii maalintaasuu macnihii ka hadlay moobeelu isaga soo duubay oo lasoo dhigay kadib ma aynan arkin shiiqii isagoo ka warramaaya taasi ma qadiyad baa taasi ma walaalnima taasi ma dhab baa qodobkaasi waxaan rabay inaan baraarujinno waaye waxaan rabnaa qoliyahan macnihii hotel jasiira macnihii waan ku xaraysan nahay dhahaya ee raxweynta matalaya adigu ma ba baa tahay mise ta baa tahay haddii adigu aad mailand matalaysay tiimkan hotel jasiira ku shirsan aad macnihii qayb ka ahayd oo mayan matalaynaa aa lahaydeen firiya banaanbaxyadaba dadkiinni soo wada waa laydin dhahay si jaranjar looga dhigto loo dhammeeyo loo baabi'iyo aan idin warsanno shirarka hadda dhacaya oo macnihii axmed madoobe loo soo dhuumanayo siciiddani loo soo dhuumanayo adinka maxaad uga soo mid noqon weydeen taasi sow ma tusayso adinku inaad dabadhilifyo iyo kabaqaadyo aad ahaydeen ilaan kuwii kabaqaadka aad u ahaydeenba haddii ay tuugtamayaan yaa sayidi axmed madoobe yaa sayidi deni shirka naga qaybgeli waa ku tuugaynaa hadday taagan yihiin adigu marka waddo idinma furna addoon sayidkiisu macnihii tuugsanayo meesha uu ka tuugsanayo ma soo istaagi kara soomaan macnuu ma aragteenhe
أو كوي معني ما يلا أردي أو بنام بحيدة صباح لهاي أو رحوين تشاقناي صباح بنام بحيدة كلي جتليو أو كدلا كورونا فيروس كورونا فيروس كدلا كو نعمة دكتي هل هيس كأنك تي أو معني لجري إني من كان هوتل جسيرة كشرسن ما حد واركي ويدين يجو معني جناسة دي تاجن علي مهدي محمد ملا أقول يا يجو هرت يجي فيري جناسة دي علي مهدي ما أركتي دبر دلف يدي كلا فيري دبر دلف دلف دبر دلف أصير نقو وحوي أيان دروا معني إني من يجوب معني دارات دبر دلف واه عبد الرحمن عبد الزكور يا شيخ شريف يا حسن شيخ أو دارات كسي يجوب بقان هدي لا هي يجوب عبسان الله يعني صومالي أنا بدل جاري لها أو يا سيدي كوهاي يا سيدي يا سيدي الدني يا سيد أحمد مدوبي أحمد نحل جيد النار كوهاي إلهي من كود دارشة معني يجي يا بملا أنا وحنا كوشة إنا يسنا سنة إنت كان إنا يدبرني لف يهين أنا رأيي كوشة إني قاربا عاي ما أحكي له وضع وياي هاي محاير بركة أيوي من وين على ما هذه الجناسة دي سي محا أعطى لو جو سوري وياي كور وين تشاي جناي وياي محال لو جو أركي وياي أحمد مدوبة الله صعد دونتي سفارة دكية أو معني هوي وأصعد دونتين كوي رحوين تأوي أو صباح برنامج بحيادة أف ماي قيدن كلها لاي وياي بين لو واحد ليرنين مقنين ينين موطنو مرقات كديك تا ما أنت قدم بيسي سعيد عبد الله الدني ملحوينا بونتلاند أيها صف لو جرا أوي كوي رحوين أوي لكن قبر لي رضا السريضة محمد عبد الله أو جيسيات أه حلبانة ذا فدرال كصومالية كتر سنة وميلان ودلطي أيها هذا الشيء مرد حداسة وحي ترى أنك ماشا سوحبا نوغو مجران قف نوغو جرا أما نوم تلاية هبايا راتي مجرو قف نوغو جرا هبايا راتي مجرو وحبا نوغو ممغنى وهي هذا ما أركتين مركز الشريف حسن شيخ آدن كان للي هي بلال كان للي هي يوسف حسن مرسل كان للي هي سنتر حسين شيخ كان للي هي إلياس علي حسن كان للي هي حسين شيخ محمد إلى يوسف حسن مرسل يكوكل إي آدن مذوبي كدر ها هذا ما أركتين إن أي دبرنلف هوية أي يهين مركز هوية الضارات كالضومي صناعية إيجان إنا كبقات أسيهين ما أنت ما أركتين إن أيسان لهين ربطان إن أيسان لهين قوان إن لغو شقيسان آيي كليا عضادك دادكين النوغة سوقادة لأرانيي دادكين الجرنجر عن كدقنا لأرانيي أي معانيه فالفالير يفوض أبايسو قوريك الشيخ شريف يكوحنا يين ما أنت ما أركتين مسمى إيدان أركن صومالي در هنتوين عيبتها موقت أنك رونتان شيغينا أنك هويين منهين دارودنا منهين وعربنا كبين أنا اسكت تاقنو وحان أغاني أبدع سيس لفتا قران إنو معنيه مقارسار دارود أو كان سدي وياهي صح صح ولا لا نعم ومقارسار دارود أو كان سدي وياهي صلر أي كان سدي وياهي صدحي طبان كي ديسمبر وحي بايدو بكرد عاي لو ذا أغيهي ديك ولا هلكي كرسي او كفر ديو مدحوين مختار روبو الله حري نعم كاسي باب كيس ولا ودو اوغي اي سومان لكن كو وخه جيره كسوبخسن او اسك ديغايي ان اي ديكتاتوريه اي ديدان يهين ان اي ديغلي ميرفلا او دانينيان حرنمده مختار روبو ان اي دانينيان لكن كرسايغا دبا دليفكا كسي ليتا ايغا سو بارك دي بركه ما أركتاي مسا ما أركين هي أنك وحان ربني حقيقة كلي إنان كدبا تقنو حقيقة مركا أغاتيد دوالا دوا أغانيسا نا داروت نا هوية داروت نمنين هوية نمنين أنك أنك وحاناي قومية ليرادو محا داروت إيو هوية قاند دا محاقة أي قلان قبيلة واي قومية دودان محا واي أنك أنا قبيل منين قومية باناي ميلان رحوين مركز قبيل نقونيسا رحوين وقبيل لكن ميلا وقوميت
وحي ما يكو الله مركو معنيه وحن ربنا إنا نوغان مركو just now سي آن عاقين اوغو استاقنو سي جيلاشا سو سعودا مردن باقان لو خالدين دكومنتري آن اسامينو وحن ربنا إنا نوغانو ورهديه كوا بايدابة جوغا اي داروت دابا نلف ويهين و أمرك داروت ويلك مريحان وركيسو اي كوشاقايان مدحوين مختار روبا ولو حيري وركوي مدحوين مختار روبا ان ادنينينا دهي ديدي ان اي استاغان رحوين نمو ما ينمى ان اي استاغان و عبد الرحمن عبد الشكور شيخ شريف عسن شيقي لحدا قبل كالقوي دابا كالقلي ما اركتين جناسدي علي ماذي يقو تاغن إلا الجناسة ده معني والسكود دلاي قف كي معني قف والمقالي كرو وهي ما أركتين حالانا إياه وكجرة إلا سيدة ده وسيد كاللوية هاي عبد الرحمن عبد الشكور حسن شيقي شيخ شريف بابا يا الله كو قلي ماش مركا إياه قونا كوان بيت دابا نلف أسيئة هايين إنا يقلي وايين ما أركتين وهي سعيدني ما أنت إنا يعني أو حلا يسوى كونتينر سيحضي سيدا هذا اللايف كده كتصي سعيدني أو معني قريه باسوكي لقوا فانتماي سورك معني فاتا بخذي معني مال أنت لقوا حريجي كونتينر كان قل لي رحلي الباب كله جاي استعجي ساكنة معركة سهوتيل كي كل شيء مكو أركتين بلال مكو أركتين يوسف حسن مرسل مكو أركتين سنة حسين مكواركتين مكواركتين نيك اللي يرادو هذا المذوبة مكواركتين وهدوكتين هذا المذوبة هبين كي لقود لها قلال هوتل أفريكا قلال هبين كي لقود لها حنيفية هذا المذوبة وكجرين إلهي بان كوكو دارشي بالفيري وهالدكي اللي قصوا بدبادي اللمبروان واي محي ماشا وكجرين دولة ديها بالأف جنبين هاي محي ماشا وفرديان أذن لبا أفلي وكجري وطليها قوتاد الحادة بل عيبتاس بالكورة دي هذه مال دولة دولة دي نواكتر سنتاي مال واللقو أفقن بنا نوافر دي دا وهي سكتين من نولا ما أنت نوحالقيا بأينا يكوسو أخري أنك ودنين بارنا تلفزيشنك إنا يستوسان مركا يسكوسو ودا دوب رحوينو دوركا قادة مركا adigu hawiyana ma tiid daarood ma tiid labadaba caana kuma shubaayaan waxa la isku haystana waa dhulkaaga hawiye daarood labadaba waxa isku haystaan saldheer iyo salbalaar waxa isku haystaan waa dhulkaaga teer iyo 1960kii hatta gaalada iyaga ku soo kaxaystay ilaa iyo burburkan gaalada iyaga idin soo kaxaysanay lixdamayadi idinka boqortay dhulkan difaacaya waxa weeye talyaaniga iyaga soo raacay dhulka idinka difaacay la foola markay bixaysay بربر كان ميد محاود دم بيكي هاد للسيدي عرم ماذا ما انت عاين عيان عرم هاتين ايد الليهين مركا قار يا ايجا سوك حيي تضبقون عرم اه هوية كسو دجي ماشا للمركا وحالة جاي مقدشة ايو بايدابا ايو بكول اذين كان لدين كلها ما انت روح يكو اخرين عيان عرم عرم رحوين وعرم وار عذاب سوك حيستي شالي واد بأمانة يسي فرت أرمضة استعماشه حمر لقو قري والله يا هوية قري جوانين تاي قليين بوغاق يرير أياد دلك أرمضة رمية أي أتاريبيين سيدي أي فرت كوير قشي تان ما يغانا ما أقل هاد دوغو هوية هير دارود وحلا ياب لواي فيريا تكري هوية دارود كي يغن باسووتي يغن معاني اسكو حسوقي دلكنا كبربري ما انتنا تكراجي شلي مقدشة وميسان كالنحوشة بلاكسي بار أبح إلا إيو أسلوبتا إلا إيو إستيريا مقدشة إلا إيو حرونتا حسبيقة إلا إيو ماركا يسي مكا المكرمة أطاطادة دبكا تراب بيانو ساي بيانو تكراجي بابيي أو كاراكو بابيي أيي هبر قدر يهوية أي أسجودة يا شيخ شريف وانيك اللدقاء لما يتكري ما أنتنا تكراجي ولا جكر درين يا تاجين بل أدي وح كده مركب وحنكو شيء جاية نمكن أكون حرق مقبض طواي ده كان رحوي تنو شيء جاية صومالي ده نظيف كاه
waxaan u sheegaa nimankan ayaysan waji malayaysan idin dagin war idinku dantina fiirsada nimayo maxaa noo dana dhaha cagiina ku istaaga kow weligood iyagaa soo wadan jiray shisheeye oromay soo kaxaysteen talyaan iyagaa soo kaxeeyey keeya daarood baa soo kaxeeyey waa kaadda kismaayo macnihii soomaalinimo in soomaali loo hadlayana waa la iska dhigaaya baddiina waa la dhiibaaya marka mar dambe ayaan lagu sirin waxaan jeclaystay ugu dambeynti walaalayaal in aan ma arkayse awe muuqaal yar muuqaal yar inaan idin daaro cod yaraan idin daarayaa 20 second aan dhammayn codkan waxa uu ka turjumayaa nin hawiye ah ayaa wuxuu leeyahay sida tan walaalaan nahay afka baarkeeda bal aan baranna maanta walaalnimada bar walaalnimo ay kaalay soo dhowo ninkan sidaan u leeyahay annaga galmiga lagu soo xaqay meesha laba la geeyay habarna waa ka xaqaynaa baawur aan saarayna aagadihii la soo galayna jursiga la soo galayna waxa sanan marabno beer wajanaa ku yicinay balaaga qarax badan annaga qarax lahaa oo qaadan aan elay meesha ka sartay masaa soo tuuray baawur ku soo xaqay afar inta lagu soo xaqay annaga galmiga lagu soo xaqay meesha laba la geeyay habarna waa ka xaqaynaa baawur aan saarayna aagadihii la soo galayna jursiga la soo galayna waxa sanan marabno beer wajanaa ku yicinay balaaga qarax badan annaga qarax lahaa oo qaadan aan elay meesha ka sartay masaa soo tuuray baawur ku soo xaqay soo xaqay annaga galmiga lagu soo xaqay meesha laba la geeyay habarna waa ka xaqaynaa baawur aan saarayna aagadihii la soo galayna jursiga la soo galayna waxa sanan marabno beer wajanaa ku yicinay balaaga qarax badan annaga qarax lahaa oo qaadan aan elay meesha ka sartay masaa soo tuuray baawur ku soo xaqay afar inta lagu soo xaqay annaga galmiga lagu soo xaqay meesha laba la geeyay habarna waa ka xaqaynaa sadaqtu walaalkaas isaga waan u mahadnaqayaa aniga sababtaan ugu mahadnaqayaa waxa weeye xaqiiqada dhabta ah oo macnihii dadkeenna walaalaan nahay inta la yiraahdo raxoweyn walaal baynu nahay inta la yiraahdo laakiin sirta dhabta ay isla qabeen hawiyaha iyo daaroodkuba ku dar oo calooshoodu ay taylay markay dan leeyihiin walaal baynu nahay markay codad rabaan walaal baynu nahay markay garab rabaan walaal baynu nahay oo jaranjarta dadka maylan ay ka dhigan jireen xaqiiqadii baa soo baxday ani marka waxaan jecelahay kuwa caloosha wax ku qarsanaya wallaahi kuwan aan ka jeclahay kuwan waxaan uga jeclahay ninkan oo kale macnihii xaqiiqada dhabtuu sheegay dadka mayga waxaa laga yaabaa inay ka xumaadaan maya this is fine macnihii qofka calooshiisi dhabtaa inuu kuu sheego wax ka wanaagsan male laakiin hadduu ku sabaa salaaxo wuu ku siri karaa macnihii suntiisuu kugu wadi karaa khatar waay wax magaratadeenna oo dhan macnihii kuwa subaa salaaxa ayaa macnihii la wareegay laakiin hadda xaqiiqadii way soo baxdayhe su-aal laakiin soomaalidu waxay tidhaahdaa dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed raxweyn ma adigay ku tuugaysaa xaniyaheeday ku degan tahay way kaa tiro badan tahay marka runta aan kuu sheego way kaa geesisan tahay way kaa hanti badan tahay bal jaqafyada iyo fandhaallada iyo farowyada fiiqfiiqan adigu aad rabtid maanta raxweyn inaa ku caysid ya 70 iyo 5 adoo baahan bay dujuuma iyo sablaale adoo xabad qaawan aabayaashaad ay soo dejisay sida loo kaluumaystay bartay sida cuntada ma arkaysa loo karsaday bartay idinkoo waxba aanan haysan ayaa nidaamkii dowladdii maxamed siyaad barre afweyne macnihii idinku soo daabulay haddaan shidi karaa youtubekan ka shidi karaa meel walbay taallaa hadda ma fahmaysaa united nationska 26 March 1919 ayaa geneva convention la baasgareeyey qaxootinimadan maanta la isku dhiibaayo caalamka iyadoonan jirin united nations ayay raxweyn macnihii qofka soo sheegan jiray beer iyo bed intay siiso xoolo u ururiyaan gabar ku daraan dhiiggiisa ay difaacaan waa la soo sheegan jiray raxweyn waa lagu taajiray waa lagu bulaalay
لكن عاسي كبريباتا وحو متيد نفين سليحدان سنة مركا نظام كي الدولة نماذا مركا يتماضي بها رحوين لقاضي يقو الدالك أسو هالقمي اللبادة حزبي الصومالي كسو هالقمي اللبادة بالرحوين بها هقامين يسي وعبد القادر شيخ سقاودين شيخ ويس ديره هالقن كالدالك نين رحوين ايا أسو وقبطي حزبي اللي يقو صدق يتمنقو قفوت سديت كم دهنا رحوين بها هايين باربا يقليف يو هايسي ديره حاج ديره رحوين ما يلان بها هايين حزبي كالي حسبينا نين رحوين بهو قامينا مايلانا كلنا نين محاكو مجرين داروت يدر يا ماركا يسكو ما بجرين بيو معني كل رحوين بحس هل حسبي رحوين بس عبد الله بغدي بهو قامينا تونيا مايا كان لبعضنا عبد القادر سقاودين صومالي ذا كلا وحيكا عين شن ماركا حسابتها اقدسين ششايا ايدين كاكيني ماركا نلفو على كل ماني الله ري ماركا لحنا كي صنو هدي أفكود عترتيري ويسي مرك سكستاي سقو تكتي نظام كدولة دي مدى أفصو مالكو هذا الأكنتي أو معني بوكاستي أو معركة سكستاي إياشي هدي أمداسي إيهين ددير هدي أمداسي إيهين دد أنجرين مره رأي دمان الله عين لكن معني دد برود لي أو بضن أو دل دل أن كنت مانين مرو البكوكو بيكينا هيا عين سيدا أوجد مركا نيو أذيك هداد هويتاي رحوين كما توقيسو هداد ما كون شيء يعني الله ترحيلا إيو هل عليا سو مليد والله هذا يكون دمينا يعني هداد كورنا دو داروت كو قميسانا هيا خبيو ما تقانا خبيو ما انت سو دول هبر قدير ماهن وحاكتلين جرينين باه دير روبلاء أو مجارتان عثمان محمودة أياكو قميسان جري هاستي لدي جري وحاد أقاذي جرتي مركو يمادو رسولك محل الله قاضي مركو إيماني فجب البدر علينا صلى الله مقادن سيداس أوكالي مركا معني كين الديد ويمادو وحاد أقاذي جرتين إذن كو راليئة الدونسي راليكو نينك سارتا سارا سلدانك ويي نينك هوس جوغا الدونكي سويي الدون لماذا مجرتينك الدون إنا أتهين أتكو عقيد جنيسان بوعك تيكو قرنطة دادك كاك إيهي واي رحوين بقرطوية أهيين رحوين دادك كاك إيهي واي مقع بار قال بار قال بار قال لما دين بار قال أناقا تقني أناقا هو بيسان قال كعيو قال كعيو لما دين قال أفمايو أناقا تقني مركا كاك إيهي نينيكا داروت مركا أبال مليهيد متى كلنا رحوين تس السبشاية ولا النماءات معني كلنا وليد موياني ورهاد أديك هوية ما أنت اللي مهلا يو هالجبل أو كل جيس دجن بالمال ما يجوا شيء كرتان دارات كحولية جبل كل جيس ودجن يه يو جبل لا لا دجن يه تصل عن جبل كبري يو جبل كنوجال دارات عد كلا لا ما دجنا كل جودة دجن أو كطلية جبل لنا ولا لا دجن يه صال يسناجي أجاس درتا جبل لا كل جيت أي دجن تاي بجرا يو جبل لا لا دجن يه تصل معني جبل كوقوي قلبات ليه هذا؟ يا جبل كأوضل درع عندنا لما دقنا صار يا سناجنا ولا دقن إيه حتى تقدر كل جذا دقن رحوين جبل كباي بقال يا دول كان عد لدقن ملء جبلنا ولا دقن جيهاي جبضة هوسة جبضة اللي حجده يا شاب يلا هوسة يا بنادر يلا إسكالي سؤال عن سويدينا مرك أذوق هوية وحاجات هوية هل جبل أو كل جذا دقن تعيشك annaga laga bilaabo arba rukun ila iyo xuduuda Kenya iyo Ethiopia sidii shini oo kala u daatanay bal adiga ii sheeg galmuduga dhig doonta gobolkaas iyo nuskaas oo waliba gal mudug marka laga reebo mudug Puntland ay ku jirtaa xeer hoosaadka meesha ku qoray aakhirkana gobol iyo bar sharci ma ahan macni galguduud waxa lagu soo dari doona Hirshabeelle مدقنا انت ديمان وحا لوغو داري دونا داروتك انا اوك ادي مركا وحان كاربا غوبالكا كلي فيري هوية او دقاية صوماليا بل صوماليا اي شاقا انان اوغا دوا انك اتلاهاي وحبان ترحيلا ادي انت اللي داهاي شمبر قيت سارانا بطاي فيري مدق دارو دا هاد معني كولاد دقا وانا لغا قادر ربا وحاكو ساري درنوي كولاد دقا انتاي مردوانا كولاد دقن ليل كسا كولاد دقن قلوال با كولاد دقن
waxaa ku soo haray galgaduud galgaduud mareexaan oo daarooda kula degan dira kula degan kuwa adiga ah soo urursatay gorgaarta dheh midiyaro dheh waxaa rabtay dheh macnaha waxaa kula degan ma arkaysa madhibaana kula degan iyo xar iyo kulli way kula degan yihiin hiiraan jareer weynaa kula degan raxo weyn baa kula degan oo eyla ah waxaa kula degan ma arkaysa macnihii dirtaa kula degan haye xataa waxaa kula degan carabaa kula degan hiiraan carab soomaali carab shabeellada dhexe sidoo kale waay jowhar eylaba lahaba raxweyn baa iska leh asalkeeda jareer weynaa kula degan waxaa kula degan ma arkaysa xataa carabaa kula degan muqdisho waa caasimaddii soomaaliya cid walbaa maalgashatay laakiin majoritiga soomaaliya oo dhanaa degan dir baa degan daarood baa degan beeshanaadaa degan waxaa degan macnihi raxweyn baa 2 million iyo ka badan degan degmooyin ku leh marka adiga marka aad leedahay macnihi raxweyn waa inaan tarxiilaa markaad leedahay adiga meelba malihide midda kale raxweyn waxaa tarxiili weyday adigoo 7,000 oo tignika wata oo ku duulay firi soomaaliya burburkan markii aad hubka ka faa'iidaysateen oo annaga aan idin qabannay afweyne idinkala saarnay villa soomaaliya annaga aan nagu soo kala firayseen annagoo macnihi dareen aynan qabin soomaalida oo dhan markay idin qaban weyday cidda idin qabatay waa annaga say dalsay ugu dambayntii 7,000 ee tignikada say dalsay 6-dii bishii juun 1999 RRA ururkii ugu xooga badnaa koonfurta soomaaliya 157 tignika ah ayay kaa qabteen tignikadaadii ugu dambaysay 7 way kaa gubeen 7 la soo baxsatay maba noolid be markaa kadib tabliiqa noqotay wixii tabliiq oo dhan waa idinka maanta jawaasiista macnihii xataa iska dhigaaya oo ku darsamay tabliiq xataa gabadhii xuseen caydiid xaaskiisii uu ku moolaysan jiray ayaa baydhaba lagu qabtay gobonnimadeenna xataa kuwii askarta dagaalamaya aan qabannay ayaa macnihi amarna lagu siiyey inaynan dilin in soomaaliya soo qaldamay oo iska soo duraal iska daayaalayn idinkuna maati aan waxba galabsan 19 baa ku disheen buruqley iyo maarkaysa gaalkacayo nim aan qori haysan baa dili kartaan 100 raxweyna iyo 1,000 qofood oo macnihi hawiya 100 raxweynka adag ma been baa sheegaynaa isku itaal maan isku tayo maan isku xoog maan isku geesinimo ma ahan booto marka laga yimaado xabadda markay runta tagto waa cararaysaan daarood ku bootay haddaa rabtaan laakiin annaga mahan ya waa la is yaqaanaa waa la isbartay marka sidaasi daraaddeed in adeerow ma arkayse macnihii waxba ma qaban kartide adigiyaa baaba ah oo dalka ka cararaye raxweyn dalka ka cararta way yartahay hadde idinkaa macnihii meel walba idinkaa daadsane macnihii waxaan ku leeyahay cagadhigo raxweyna kuma tuugayse waxay ku fadhidaa xaniyaheeda dhulkeeda iyadaa leh xoogay ku joogtaa maxaa ka qaban kartaa baydhabaa laydin ku tarxiilaa markaad leedahay macnihi ma adiga jibriil maa tahay dhulka maa laalaabe dhulka iyo dadkiis maa isla laalaabe oo raggan xaniyaa leh hubka wata ya macnihi maa dhulka maa la laalaabaysa adiga adiga markaa baaruudda ridaysid baaruud nimaba ridi kartide oo adiga hadda dhahaya macnihii qaraxa nagu waasheen qaraxa macnihii sow maahan macnihi baaruud sow maahan nafsadiisi marka ninka hadda dhahaya raxweyn waa in la tarxila marka dhahayo war adigu macni iyagu ma macnihii ma saas gacmaha saas bay dhahayaan ogow nimanku waa nimankii soomaaliya kaa fariisiyey waa adiga soomaaliya nimankii kaa fariisiyey raxweyn waa been ha u sheegin ummadda annagaa runta kuu sheegayna soomaaliya su-aalaan idin weydiinayaa salballaar markii baydhabo lagu soo afjaray say dalsay kadib ma haysaan gobol ay ku duushay koorna xataa somalilan aan weerarayna ay dhihi jireen somalilan baan soo qabanaynaa macnihii guulii goosadkeed wax kama jiraan baan ka dhigaynaa baa arkaysa garow waan keenaynaa boosaasaan soo biliqaysanaynaa waxbay sheegi jireen hiiraan ku duul inta ku duul inta degdeg damdamdamdam damdamtoodiyaa soo afjaray soomaalida waxaan rabaa inaan runta u sheego
ماهر marka soomaalida in runta loo sheego macnaheeda aan rabaa ma ogtahay waxaan rabaa waxaan u baahanahay adiga yaa ku fariisiyey nasta digtoonow yaa ku yiri yaa macnaheeda adduunyada kaa fariisiyey adiga yaa edab ku yeelay yaa tabliiq kaa dhigay xaweyn waaye marka waxaan u baahanahay waree dhar xaweyn haddaad tarxiili kartid yaa adoo 7,000 oo degana tarxiilahayd sheekh qaasim uu soo dhowow nin baa wuxuu leeyahay raxaweyn waa inaan tarxiilnaa waa inaan baydhabadeeda ku celinaa oo hawiyo habar gidira marka haddee ma arkaysa macnihii dardaarankii xasan samatar heestii macnihii way gabeen ma dhihi karnaa saa sheegi jirtay life ku jirta hadda aadana oo salaamaya aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa kolley hadalkayga hadduu yar yahayna waxaan u malaynayaa waxaa iga yar qadka iga sii yar laakiin waxaan hadalkaaga aadan u maqlayaa walay maqlayaa sooma aad iyo aad nimankan ma arkayse macnihii maantay dhahaya raxaweyn waa inaan tarxiilnaa sidii majeerteenka usoo tarxiilay oo kalaba gidir dhahaysa majeerteenka soo kuwaan uga gargaarnay oo hobyo ninkeena diid la dhihi jiray maku gumaysan jiray mise kuma gumaysan jirin horta runtii aadanow bini aadanku iskumid ma aha arrintaas waxaa horey uga qasaaray nin sheekoodii ahaa oo sheekh shaakir la yidhaahdo kelimad uu yiri waa xasuusanahay uu yiri saxaweynta hala dilo iyagaa shabaab ah amaruu bixiyey 9 qof lagu dilay dabadeedna inkiray uu yiri aniga ma dhihin galmadu wax yar telefoonka igu dhowow adoo raalliya ku soco marka sheekhoodiya inta kahor ku xadgudbay kelimadaas nin la yihaahdo sheekh shaakir la yihaahdo kuma liibaanin asigoo dhahaya haweenku waa argagixiso qabta dila uu yiri amarkaas oo bixiyay anigoo ognahay dabadeedna amarkiisii lagu dilay 9 wiilal oo 5 maalanaysay sido kaga shaqaysanaya lagu dilay dabadeedna yiri aniga ma dhihin hadalkaas uu yiri 9 meesha lagu dilay dabadeedna sheekh shaakir hadda ilaahay ka xarimay inuu galmudu kuna gaado horta waxa weeyaan nimankan bari ku nool iyo gobollada dhexe babaayeen iyo muuskeenan halkaa nagala cuna oo dhulka noola haystaan dabadeedna meel dhagax ahoo naftirkeedaba waxba ku baxaynan ay yidhaahdaan sibir ay ku hadlaan waxba sameelayaan hasa yeeshee dad yaasiin ah ku hadla waa jirtaa sida safaroole sida ninka la yidhaahdo cabdiweli caligaas oo ku hadlay eelaayda oo dacaska qabaan iyo waxyaaba lamid a uu yidhaahdo laakiin iyagu ayaa naasi dhib badan u ah waayahay sheekh sheekh qaasim su-aashaydu waxay tahay macnihii raxaweyn biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus weeyaane raxaweyn macnihii in la yidhaahdo jaqafyo iyagoo wataan diraynaa jaqafyada macnihii ay leeyihiin iyagu sow 75 lama soo dejin midda kale raxaweyn ma la gumaystay mise iyagaa la gumaystay oo hobyo boqorkii daarood majeerteen uu ku gumaysan jiray saf u geli jiray heese u qaadi jiray wallaahi runtii soomaaliya waxaa la yidhaahdaa taarikhu dadkan ma aqriyaan heer aan la gumaysan oo gumaysku gumaysku raad uusan ku yeelan waa raxweyn baa la yidhahdaa inta kale dadka dhexdooda isgumaystay sida hadda aad sheegtaybo ninka la yidhaahdo kaynaziid oo la dhihi jiray suldaan cali suldaan cali yuusuf kaynaziid ninka la yidhahdo suldaan cali suldaan cali kaynaziid yuu gumaysan jiray xaguu deganaa dabcan suldaan cali yuusuf kaynaziid wuxuu ka yimid bari markii asiga iyo walaalkiisa isku soo dhaceen oo la yidhi niyo labadeen meesha nama wada deeqdo uu yiri oo suldaan cali yuusuf suuqu lagu garaacay sida la sheegay taariikhda dagaal culus dhexmaray asiga iyo walaalkii boqor cusmaan wuxuu ahay ma aqaan xaguu deganaa hadda baruu ka yimid boosaaso qofuu kusoo degay kadib dabadeedna sida taarikhda ay ku qoran tahay nimankaa reer hobyo meesha ku gumaysay
Franco dabadeedna hadda habar gidir baan nahay habar gidir baaya runtii salaada subax haddaan ayaga dhihin ninkaa qaar soo saara dhuldaan cala weeye ninkaa dhulka joogo addoonkiisa weeye ayagoo dhihin ma quraacan jirin taariikh madow bay ahayd iyagoonan heestaasi qaadin macnihii quraac lama siin jirin miya habar gidir maba quraac ninaan safkaas soo gelnin kala waayaa layr waa lasoo raadin jiray oo ka soo qayb galin maalintaas ama uusan subaxdaa dhihin sida ma arka iskuulada guul wadow siyaas loo qaadi jiroo kale maxay dhihi jireen marka safka lasoo geliyo safka markay soo galaan waxay dhihi jireen ninkaas sartaa saaran suldaan cali weeye ninkaa dhulka joogo addoomihiisa weey ayagoo saas waxbay dhihin ma quraacan jirin dadkaan hadda iska dhigaya doctor yabaa marka sideedaba waxa wasan baa layidhi adduunku waxa wasan nin lasoo gumaysan jiray hadduu kusoo gaaro waa sidii asaga lagu samayn jiro kugu samaynaya soo maogo aad iyo aad marka macnihii heestaasi waxay ka dhigan tahay in addoonnimada majeerteynka uu addoonsan jiray habar gidirto ay raalli ka ahayeen miya hadda taa sheeka kama jiro suldaan caligii hadda nin kasta majeerteena adigu odayaasha su-aal weydinayaan laakiin dhalinyaradan ma ogola waayo iyaga ma soo gaarin mana arag in la sheegsheegana ma rabaan laakiin odayaasha way ogyihiin majeerteen wuxuu ugu dhiiranayo habar gidir ugu dhiiranayo oo ninka odayga habar gidir ah markuu oday majeerteen iriska kasoo galo oo dhulka ugu dugaayo taariikhduu ogyahay laakiin dhalinyaradan taariikh waxba kama oga meelaha ka hadlayaan oo raxweyn wax ka sheegayaano sida ninka hadlayo oo asigaba raxweynnima ku galay yurub dabadeedna iska dhigay nin raxween u qabanaya ee wax ka dhinsan kara tan labaadna raxween haddaadii calaaqaad baa la yidhahda ay gooyaan ay soo istaagaan raxween nama soo gelayso hadda waxay la mid tahay ayagoo nolosha isu gooyay waayo muusa uma baxo marka waxaa leedahay sheekh qaasim hadda marka waxaa leedahay ilan waxaan aragnaa sicidani markuu hadda imaaday oo kale cabdiraxmaan cabdishukuur hoosuu u fiirinaa kor xataa uma fiirinayo marka taariikhdaasi waa mid soo jireena miya oo macnihii daaroodka majeerteenka waxay addoonsan jireen habar gidir hadda taariikhdaas qabdii kama dhibcaana way tahay dadka waa laga qariyaa waxaa loo qariyaa iskuuladii waxaana laguma qorin in la ilaaway moodaan laakiin anaga ma ilaabin waayo anagu waxaan taariikhda kusasinayna waxay ka mid tahay soomaalidu waxay tiraahdaa ninka hadduu kor isu soo qaadqaado booksiya laga tataabanaya marka anaga mar walba inaan tataabano xasuusino habar gidir inay ahayd dad lasu adoonsan jiray marka aysan ilaabin oo waxay hadda u cararayaanba caydid hadaladii waxaa ka mid a waad aragay xoriyad doon baan ahay buu mar walba ku hayaa caydid wuxuu dhihi jiray xoriyad doonaan nahay sax waayo calaa calaashaan wuxuu ka waday daarood majeerteen inaan ka xorownaan rabnaa miya saas mayd taarikh qoro ha aadiyaad weliba anigu caydid waan ka faa'idaysanay xoriyaddu asaga doonaya aniga naftarteena ku dheena waxaan kala faa'idaysanay xoriyadaan ka fiirnay waayowaayay aniga hadda sheekh qaasimo waa fahmay waxyaradoo taleefonka u dhow ugu dambayntii xasan aadan samatar nimankan macnihii si fiican ula dardaarmay suugaan ahaan soomaan suugaantiisii maxaa noogu celin kartaa ay ku caasiyeen ay bedeleen horto nabiga caleyhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi ina shicra la xidma heesaha iyo fanaaniinta muslimiintu xidmad buu ku tilmaamay nabiga maadaama aayadaysa jirto in shicirka la ammaanin laakiin haddana shicrada qaar nabigu wuxuu yidhi waa xidmad hadda xasan aadan sanatartuduwaasimiyadii xigmad buu ku hadlay oo dhegay habar gidir asagoo la hadlaya heestu halku dhegeedu waxay ahayd aysana wiil kasiigayow anoo danyar baan ku dhalay dabadeed waxaan galay aheri anoo weligay jiraacan iyo dablan kugu soo kusho oo hadduu rabo kugu deeqo marka adduunkan intaa duljoogta derajadu yaryaraysi male waa suu leeyahay derajada lama yareeso waa laisku dilaa marka runtii heestu aad bay u dhalan rogeen habar gidir heestu waxay ka dhigeen mar waxaan loo dulqaadan karin oo ah habaaranoo wiil kaygayow anoo ma arkay aaka haysta baan ku dhalay dabadeed waxaan kugu soo kurshay baroon anoo jiib iyo meelahan aan marin baroon baan kugu soo kurshay marka
qaatay koonfurt baroonka la dhex maray kadibna waxay ku bedeleen waxay ahayd dabajax kaarabinga lagu waxaman dabajax weligaa lahow haddii rabo kugu deeqana isbaarada weligaa adkay marka way nagu soo jideen nimankii qaarooyinkan afko iyo meel kasta yaala way rogeen marka habaar baa ku dhacay aniga habaaranayaba u kasnayba habaaranay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sheekh qaasim waqtiga qaaliga iyo taleefanka xogo internetka inuu kaa culus yahay aan qiyaasayno sheekh qaasim ayuu ahaa kaasi guddoomiyaha golaha culimaudiinka maryland oo inoo waramay walaalayaal war iyo dhammaantii maarkayse macnihii horta taariikhdu way qoran tahay annagu marka waxaan leenahay xaweyn haddii maarkayse la buusi karo oo dhulka macnihii lala laalaabi karo ha lala laalaabo laakiin xaniyadaay ku joogtaa cidna ma baryayso ciddii ku socod gudubtana dhegay ku dhufanaysaa faraha ka laaban mayso this is the reality xaqiiqadu waa saas walaal baa dhowr jeri soo wacay fursad baan siinayaa ma arkaysa insha allah ra'yigiisa wuxuu ka dhigi karo 1-2-3 hal daqiiqo laba daqiiqo haddii allah uu dalay uu ka raali noqdo walaalka isagaa qadka ayaa haysta waa ka xumahay ma arkaysa waxaan isku day doonaa inaan telefoonka caadi uga waco walaal kalaa qadka ku jira halow salaamullaahi calaykum soo dhow horta waa dhowahay horta waa ilaahay naadiisa kayo arrinta badda haddii aan ka hadlo way fiican tahay soomaali inay markasta fijignaato oo aaday u fiican tahay oon la isdaadanin kenya waxa waaye wax yar ma soo wado runtii waxayba tiriba ani garii gardaraba waa dagaalamaya baddan anaa iskale dhinacaas waa taytiri waa ognahay annaga laakiin waxaa isweydiin leh soomaali maanta inay kala daadsanaato oo jooy sida ay u dhaqmaayaan inay noqdaan oo qabiil u xagaldaamiyaan aniga horta waa qalad way ila qaldan yihiin dadkan soomaaliyeed oo nimankan qabiilka sheeganayo oo rabo xil baa rabnaa inaan qabanno oo dadka u sabcinayo iyagoo og inay gartar ma garnaay damiirkooda intuubuu maray aniga hooyo soomaaliyeeda waxaan garto miyay garan waayeen dhallinyaradii maanta soomaaliyeed ya marka walaalow waxaa isweydiina nimankan maal iska qabto nimankan waa cadow soomaaliyeed soomaaliya waxay rabaan goday u wadaan may gartaan dhallinyaradii may gartaan annaga raxanweyn maay iyo maxaa tiri waxaanahay dad soomaaliya dad muslina inaan isku duubnaano wax ka fiican ma leh waxa waaye haddaan kala daadsannahay walaalow duldalaaladeenna waa badan yihiin meel kastaana laga soo galayaa waa iga talo waana iga dardaaran soomaaliyay maxamedey isku duubnaada oo waxistara kiina daciifka oo dhulka yaalla ka qaada oo isu hiliya aniga midda aan qaba waa taas aad iyo aad baad umidteeda kale wax yar raalli noqo buu aadan middeeda kale waxaa waaye lafta gareen markuu kasoo degay eeraboorka muqdisho hub asagoo wata kama soo dego maxaal dhihi jira goodlaw asagoo askar iyo hub wata kama soo dego qoorqoor kadaaliko nimankan labadaa nin oo masiibada ku hoyatay kusoo degtay soomaaliya oo shaydaan ilaahay ma dhihi kale ilaaha noo soo diray shaydaan soo diray maxay ku noqotay dadka uma jeedaan miyaa waxaa arka aniga ma arkaan miyaa dadka marka walaalow dadkan la iska qabto waxaa waay dowladnima maanta wax lagu noqdaa dadnima wax lagu noqdaa soomaalinimo diinteenna muslimnima wax lagu noqdaa inaan annaga isdaba qabanno maxaa loo diiday maxaa u diidna soomaali haddaanahay may iyo maxaa tiri maxaan u diidna inaan soomaali weyn noqonno oona annaga isqodqodin marka ani waa iga talo taasaa iga talo ee walaalow aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan u malaynayaa dadka inay ku maqlayaan ra'yigaasna ma arkaysa jawaab ay ka bixin doonaan ma arkaysa taasi waxay ahayd maamo soomaaliyeed oo si toosa macnihii inoogu waramaysay su-aal bay isweydiisay waxay tiri annagu maxaan u tashan la'annahay waay maxaan macnihii midnimo aan u keeni la'annahay ayay macnihii weydiisay waxaan isku dayi doonaa in ma arkaysa walaal dhowr jeer isoo wacay inaan macnihii telefoonka ka waco haddii allah uu dalay uu ka raali noqdo walaalka isaga ayaan jecelahay inaan janis siiyo kadibna ma arkayse macnihii inaan issii macsalaamayno walaalayaal warka waa uu cad yahay dabool ma saarna waxa weeye badda soomaaliya xaalkeedu ma arkayse ma sahlana sida runta ah kenya way xeeladaysatay aboosha waa kusoo wacay saddex jeer telefoonka ma qabanaysid la socotaasi ma arkayse ma sahlana farxad iyo degdeg
looma baahna waxay u baahan tahay in ma arkayse macnihi politically iyo dadaal badan in la isku daro Kenya macnihi waxbay ogtahay laaluush badan bay dhiibaysa sababta ay uga baxdayna way xeeladeysanaysa abooshe taleefankaagi saaxib ma dhacaayo oo soo wacay taa iyada la soco sheekh qasim baa igu soo noqday halo sheekh qasim halo شيخ قاسم هو ما سنتي تليفون كدو ادور عليها هذا هو الاصول لافتي انت بد غبد اي كهذا شيء رنتي وحان سومالده اوغو ديغيا اما او شيغيا اما دردارميا ان انغو حاسدنا منه اسكو ديرنا منه لكن وحان اوغنهي واخ ولبو waxay ku haboon yihiin waxaa jirta magac la yiraahdo Ilaahay subhanahu wa ta'ala magaciisa magac la yiraahdo xakeem magac xakeem macnihiisa waxa weeyaan alleey wax walba waxay ku haboon yihiin sameeya marka anigu waxaan dhigi lahaa oo Soomaali u sheegi lahaa nimankan fiiri maxamed abdullahi farmaajo waa daaro ayaga waa daaro kubbay ku soo galayaan magaalada muqdisho ayagoo hagardaamin ee dawladdan dhisan maanta dawladdan maanta dawlad lagu soo horjeedo ma daarood ahaan ayaga ka soo horjeedo marka anigu Soomaali hadaanahay maahmaahay baan leenahay oo dhaba maahmaahay dhahaysa jirta la fagaari ayaga la isku dhufta anigu waxaan jeclaan lahaa labadan qofood maxamed abdullahi farmaajo loo daayo wallahi aan ku dhaartay ilaahiga iga sareeya ayaa ku dhaartay laba sano maxamed abdullahi farmaajo Soomaali haday u ogolaato danay haduu muqdisho xaqin oo intuu la imaado afasiyoon ma la dhigi jirbaha dadka dhulka xaqa oo dhulka xaqa Soomaalidu waxa taliyaha aniga ayay ka dhaxleen minishimbi uu ka noqday danayo minishimbi uu yahay muqdisho haddii arki weystaan ilaahayna ma aragtay nacam ma dhihin laakiin waxaan ogahay oo aan ogahay ninkan maxamed abdullahi farmaajo labadan qofood hadii loo dhaafi lahaa hal sano kaliya wallahi ilaahay baan ku dhaartay hadda cid kale qaban karta mal ogaada soomaaliya ogaada danay iyo maad mulla ninkan wadaadkan waalan oo isbedbedelka badan malma isku tilmaamaya wadaad marna hogaamiye kooxeed marna oo la yiraahdo axmed madoobe iyo nimankan danay kaliya ma aha eeda danay kaliya ma laha nimankan jubbaleen la yiraahdo iyo nimankan bulleen la yiraahdo niman ninka meel marin karo soomaalidu waa inay xisaabtantaa sida sheekh mukhtaar uu xisaabtamay sheekh mukhtaar maalin buu xisaabtamay oo qabyaalad lagu riday rabay wadanka dabadeedna maxamed siyaad baruu soo qatay dabadeedna waa la nusay dadka kani lixdankii la sagaal iyo lixdankii sidaasoo kale loo baahan yahay ninkan ha xumaado ha samaado waa ninka keliya hoggaanka soo gelin kara danay iyo axmed madow intaan ma samayn karaan habiye maanta haddu haysan lahaa taladu intaan ma samayn lahayn tooday ogolaan lahaa hadday u foorarsanayeen soomaan hawiya siyaasiyiintooda danay iyo axmed madow hadday sayidii leeyihiin maano waa taan kuu sheegay marka intaan ma soo gaarsiin lahayn intaan ninka soo gaarsay inay soo sajuudaan ay soo sajuudaan oo soo rugmadaan muqdisho hubbaha soo qaateen qashanbaha soo qaateen sida la sheegay danay wuxuu soo qaataa la yiri moos iyo caano iyo biyo iyo timir ilaa asiga dad sumeyn rabay oo ra-iisul wasaaraha inuu sumeeya rabo ayuu rabaa la yiri cashadu diidayay marka sunti uu ka baqayaa moogtay tuug intaan tuug la dhihin asaa tuug ku dhahaalayn marka tuug la dhihin tuug ahaa tuhuma marka siday sirta ay shaqeyso oo ra-iisul wasaaraha markuu u yeeri oo cashada loo diyaariyo oo ra-iisul wasaaraha hadda sirtaas lama shaaciyo waxaa la yiraahda wuu ka soo xanaaqay laakiin waxaa la yiraahda wuxuu diyaarsadaa la yiraahda sun marka tii uu ka baqayaa waxaa la yiraahda wuxuu soo qaataa la yiraahda biyihiisi iyo basashiisi iyo caanihiisi iyo timirtiisi iyo wuu wataa baa la yiraahda gacanta shaldadu ku wataa marka ninka cariiriga geliyay waa farmaajo ninka kari asa sheekh maxamuud iyo waqtigiis sheekh shariif ayaga loo yeeri jir sheekh shariif asa farta loogu yeeri jir timirtaasa la geysan jiray oo ku taalo maxay ahayd qarbo maxay ahayd ii sheeg meesha caasimad bedel wax garowe laakiin maanta ayaga loo yeeruya isla weyne ay ka qabaan
إني أو أي تجان أقل كعد الصومالية بلا الصومالي واحد هن حلنا ربنا ولكن من كان من نندلين كروا فرماجة بليس أم بليس صومالي وحن كذل بنايا فرماجة هل سنة حتى إني وأقول هذا شيخ هذه اسم السين ولا نقولي شيخ قاسم سؤال بطل هذا شركة معنيه محا لقف لانكرا ما معنيه ما أركيس ما إن أجندياش هذا اللوفليو هذا وحن أركينا ما أركيس كوي هوية أو دهاي رحوين بعض ضبط دلفا يجو الدني يا أحمد مدوب الصف وجيران وجدنا أحمد مدوب يدني هوية ما دارات ما نميا كو مدة لبعض معنيه الشركة نجا قيب قلي بيلين ما كقيب قلين كران محا أجنداش شركة كسر دمانا يا الله بدق een runtii ajantaan shirku een saadaxis way iska cadahay maadaama een ingiriisku een loolan siyaasadeed cusub uu ku bilaabay Soomaaliya gabadhii daraa la aqbalayay een markii la aqbalay kadib gabadhu een isla markii haddii musharaxiinta ay la kulantay waxay la kulantay ninka la yiraahdo Axmed Madow ay la kulantay marka arinta ayada ahna waxay sababtay een ingiriisku waa bilaayo een wuxuu iska dhigay nin farmaajo la Soomaadaama asiga een safiirka Ingiriiska iyo farmaajo isku dhaceen oo la calaantay safiirka Ingiriiska asiga dad calaantay laakiin asiga waa la calaantay een marka runtii arinta ayada ah waxaa laga yaabaa een shalayna waxaa la ansixiyay 15 qodob oo Soomaalida doorashadooda lagu qasbay qaramada madow 15 qodob ay ansixisay 15 taas qodobna aad aa looga qayliyay la yiri oo Soomaalida lama qoonin rabo een UNAU da ama madowga afrikaankana in doorashada ayaga ay qabtaan xog ay ku qabtaan adna aysan u aawiyeelin 15 kaas qodob fulintiisi ingiriiska ayaa hoggaamiya la yiri asaa hoggaaminayo een doorashada si loo soo dedejin lahaa Soomaalida si loo qasbi lahaa midowga iyo midowga Afrika sidii awood loo siin lahaa nabad ilaalin iyo nabad keenid labadaba way ahaayeen marka nabad keenidii in la yiraahdo codii diidana soo qabta sida Axmed Dheerba oo inta ka hor shabaq loo soo geliyay cidii ka hor imaatay doorashadan marka arrimahaas ay socdaan okay markaysa iyagu marka ajendayaasha nimankan waxay ula shiraayaan in shirka laga qayb galiyo Dani Axmed Madobe Dani Axmed Madobe ma ka qayb gelin karaan shirka ilaa iyaga nafsadooda hubka laga dhigay Dani Axmed Madobe oo container iyo safaarad la kala seexiyay runtii arintaas ma shaqeynayso shirku waa cadahay ajabaha shirku waa cad yahay nimankan waxay u ordaayeen isbahaysigan wuxuu ka soo bilowday madasha een waxa lagu leeyahay madawga musharaxiinta lagu leeyahay waa wax qarsoon way waa xisbi waxa ma aha madawga musharaxiin ma aha nimankan xisbigiyo socon waayay halkan ay mag fadhigeen marka runtii waana loola fahmay een Shariif waa lagu fahmay bahasha waa laga kala qararay way qaybsameen hadda iskuma hadda waxaan arkayibo madaxweynaha way mudaharaadkiina aaway mudaharaadkii kama tanaasulayna ilaahayeen mudaharaadkii ma qabanayaan hadda mudaharaad warkiisa haba sheegin ayagayaaba magacooda dhan inuu Zuula laga yaaba oo la dhaho musharaxiin ma noqon kartaan waayo fawdiista tihiin talabaadna baarlamaanka naftiisa hadaad la socoto diyaadii kale niman badan musharaxiin ahaa iscasilay oo madaxweynaha u tagay xalaysaan maqlaayay nin kasta musharax ahaana wuxuu haystay ilaa iyo 30 ama 20 kursi kala soona ah intaba way gudbiyeen baa la yiri madaxweynahaadan ku tanaasulnay doorasho hadaad soo gelaysid 15 keena kursi adagaan ku siinay ugu yaraan waxaa la sheegay 3 musharax oo u dhigmaysay ilaa 100 kursi ay haysteen madaxweynaha xalay inay u geeyeen ay u dhaartan ay yiraahdeen markay dib kasta dhacdanba adaan ku tanaasulnay marka nimanka marka aadi aadi baqad iyo waxaa ku soo kordhay iyo maxay ahayd sida la sheegay Nabi Maxamed baa la yiri 30 maalmood meel u jirta ayaa looga baqa jiray marka nimankan baqataankooda hubkay soo qaateen waxaa la yiri barbaar guul baa la yiraahdaa nin baa la yiri waxaa la yiri hub badan buu watay markaas la yiri war hubkan tirada badan intaad u wadataa markaas uu yiri warkan waxa way dhashiika la yiraahdaa kan waxa la yiraahdaa sida hadda ayaga ay baasuukada soo qaateen markaas la yiri ka warama bal si loo socdo shimbir la yiraahdaa gorgor gorgorka laba gorgor baa jirta gorgorka weyn dadka qaada iyo
gorgorfiig bin la yiraahdo shimbir yaro oosada ka duula marka shimbirki markuu duulaa la yiri wuu kala daaday hubka dhanba waa ka daatay markaasaa la yiri niyow waxaad sheegaysa hub baan wataa adduunya wataa dadan iska celina haddana shimbirkan yar gorgorka la yiraahdo ayaad hubkaaga kala daaday se waxu jiraaniin maxaa sii ka ah markaasaa wuxuu yiri kan waa soo iloobu yiri hubka kan lagu tuuri lahaa waa soo iloobi markaasaa raxaween waxay u bixisay barbaar guul baa la yiraa shimbirkaas barbaar guul adoo dhalinyaro kasta ah tahay waa kaa nixinaya waad nixdisaa markuu hoostaada gorgor fiiqna waa la yiraa marka arrintooda saasay noqon doontaa way u eg tahay iyagoo dagaal ku jirin hub iyo waxaa lasoo qaatay suu iyo maxay ahayd iyo hubka lagu too jiib iyo marka dadkan iska cadday dad baqayaan inay yihiin oo madaxweyne aad uga baqooyaan baqitaan cuntadoodan way wataan lagu leeyahay timir iyo biyo iyo nin kasta gacanta ku wataa baqdin dartay meel kastay ka baqayaan marka ilaahay rucbu fi quluubihim rucba baa lagu riday qalbigooda cabsiyaa la geliyay yukharibuuna buyuutahum gurigoodan way qaribaynayaan biaydiihim gacantooday ku qarabeen oo boosaaso waa la furay xabsigiisi waa la jabiyey yuqaribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmuminiina insha allah anigoo raxween aan waa tegi doonaa sidii sheekh shaakir ba loosoo qabtay oo nimankay wiilishii raxween gorgor wallaahi uma wallaahi boosaaso kasoo fiiri goor dhow garowe inay wiilishii raxween kasoo hadli doonaan way ii muuqataa gorgor digilii meriflow doobayaal way ii muuqataa gorgor inay maaragtay mar dhow kismaayo iyo ay kasoo hadli doonaan iyo maxay ahayd garowe insha allah taas baan taxliil ahaan markaan eegay cabsadooda iyo cabsada ay haysa iyo dhibaatada ay haysato markaan fiiriyay iyo rucbada ku jirto oo waaba cadaystay ninka daniel yir aniga waan badow yir xaalada marka fiiri siyaasiyiintii hawiye oo dhahay raxaweyn baa dabadhalif daarood u ah maantay deni axmed madow saf ugu jira daarood ah suugaan ahaan maxaa lagu cabiri karaa maanta gabay ama geeraar ama tusaale maxaa lagu cabiri karaa horta runtii aniga waxaan ku cabiray siyaasadda hawiye waxaan ku cabiray siyaasad maxay ahayd siyaasad wareersatay jahwareer ah siyaasadda markay kaa jahwareersatana waa laba mid ay kuu banaanta inaad dad aad ku dawa feeshid ama inaad siyaasadda dhan lagaa waayo saacadeeda ka xartid sida xuseen caydiid sameeyey xuseen caydiid aabihiisii siyaasaddu soo waday markay wareersatay tagsiilu iska noqday xuseen caydiid hadda tagsiilo waayo ninkaad ogeyd oo aabihiisi jenaraalka ahaa oo baydhaba xoog noogu yimid oo orma soo kaxaystay oo raxweyn ana aqaana dhihi jiray maanta tagsiil wadaa mogid miya inuu tagsiilyahay caruur buu iskuul ka qaadaa tagsiilo miya hadda xuseen caydiid kii dhammaan aniga saasaan ku ogaa aniga saasaan ku ogaa wax ogaa soo caruur xaguu tagsiilo ku yahay xuseen caydiid ingiriiskuu joogaa ingiriiskuu tagsiilo ku yahay caruur iskuul ka qaadaa daraadna soo tacsiyeyna waa maqlaayay maraykan ma dhammaan karo qaladuu ka galay asoo askari maraykan ah laba xindigla ah asoo la ogeyn intuu aabihiisa aaduu madaxweyne iska noqday sharciga maraykanka saas ma qorayo kadibna kuma soo laaban karta baa layiri xasaanadan waa laga qaaday nin darej leh buu ahaa ciidan askari maraykan buu ahaa inta ma imaan karo laakiin hase yeeshee ingiriiskii meelahaas uu ka warwareeganayaa asoo waxaan maqlaayay iskuul caruur ka qaadayo oo maqlaay cabdiraxmaan cabdishakuur nafsadiisa muadin uu ahaayaa layiri macnihii naagaha qur-aanka marka la saarayo cilaajka kuwa markay gariiraan bowdiyaha qaban jiray uu ahaa yaa la yidhi xataa naagaha kub kale markayse markay gariiraan cijiduu ku mudi jiraa la yidhi xaasidnimo uu qabo marka isagana macnihii jagadan markuu arkay waxaa weeye wuu aamini waa yaa la yidhi marka dadku waa dad saasay u badnaayeen allada runtii aadanow meesha waxyar iigu soo celi waa mashquulay ha igu soo celi haddii ninkaasi tagsiilo uu yahay cabdiraxmaan cabdishakuurkan hadda nafsadiisi isagana muadin buu masaajid ka ahaa ingiriis ku yaala islaamaha qur-aanka la saaraayo cilaajka marka la quraamiyo maadaama uu xoog weyn yahay markay gariiraan baa la dhihi jiray lugaha qabo iyo bowdiyaha
ناغا كوب كلا مركو معني قبطو are you I know for you this is no this is مركو مركو قبطنا وحالا دي جري ماركيس معني ناغا كوب كلا عجيدو كوريح جري مركا حاس نماذا بقايب ماش عاسو كسو باللابي انتو سنوسير نقنين بحان رجينا يا شيخ قاسم انو يرم مشغول سين شيخ قاسم او اكسلام اينا waa ma tsiya shaqasi waa macani waa ma hadnaqayna sida qiimaha ay qaaya leh walaaliyaal barnaamijkan halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna ha ee masajidka la yiraahdo Fury Park maala Fancy Park in la yiraahdo ma leena masajidka xafada ingiriiska qoyiga London ku yaal marka insha Allah ta'ala walaaliyaal halkaas aan ku soo gabagabeynayna laakiin wiilka waxaan u sheegayna raxweyn hadee markay si hadii Jibriil oo kale intaa dhulka timaadid alla la laabi kartid aday ku taala laakiin macnihi biyo dhul yaa la kuwa badda ka culus dhux dhuxna lagu ma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah dhul ka culus dhulna wax hees lagu dhagriyo dhaanis gabadheed marka waxaanu leenahay de markayse macnihi waa iska dhawaaqday mooyaani xaqiiqada umaadan hadlin raxweyn hadda dad aad adigu tarxiili kartid iyo dad u dhow toona ma ahan waxaan u malaynayaa haddii galgaduud iyo dhulkaasi ay joogaan ay ka shaqeystaan dhul soomaaliyeed soomaalidu way isdhex daadsan tahay idinkuba idinkoo ina tareeyo wata kaalima shidaal ayaad ku leedihiin dhulka mailand hadday sheekada kululaatana waxaa weeye dabada ayaa xabada laydinka soo gelinaya cambad dambana ma arkaysaan finito la muusika magaxiina ku noqonaysaan xaqiiqadan waa saas marka insha allahu tacaala xaqiiqda loo noolaado afkiina edab u yeela baarkayse macni nolosha isu qoonsanina waxa weeye gabagaba ayaa joogtaan waxaan idinku boorinaynaa in maarkayse macni afkiina aydan isku galaafan dadkan waa dad kor u soo socda idinkana hoos baad u socotaan walaalba hadda qadka ku jirta waxa weeye na soo wacday jaaniska siinayna biidnillaahi baari haday joogto iyadaa hadli doonta biidnillaahi baari qarnigan waxa la joogaa qarnigii runta loo noolaan lahaa qofna in lagu xadgudo lama ogola yes Finisbury Park Mosque waa runta masaajidkaas ayuu ka adimi jiray naagahana ma arkaysa lugaa uu ku qaban jiray halow waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhow Abdirabe Abdi Shakur naago markii gariiraan booqan jiray maadaama waliba kuwa naagaha kub kale cijiduu ku riixi jiray xaasidnimadiisi ilaa shalay waxaan ka qabsay daqaana ninka fooqa saaran surdaanka weey wixii maxay ahayd ninka sarta saaran surdaanka weeye ninka hoos jooga adoonkiisa weeye equestrian quraac lama siin jirin ilaa iyo majeerteen ay saas ugu heesaan qada lama siin jirin ilaa ay heesaas ugu heesaan kuwaasaa kula ku tarxiilayna bal adi wax ka dhe walaa waa arkay ninka dhahay waxba tarxiilayaa horta haddii soomaali dhexdeeda la iska tarxiilayo way fiicnaan lahayd dad badan baa la tarxiil lahaa waaba jaanis aan raadinaynay be annagaa meel aan u marnaan lahayna ilaahay may noo bilaabaan annagaaba rabnaba wallaahi dhagaxaas inay nooga soo guraan dadkeenna ganacsanaya iyagan inay cambaan iyo muuskan waayaan annaga meel aan ka bilownaam lahayn ba maogta ku soco tarxiilka inay bilaabo way fiican tahay oo la istarxiil karo ama ma aragta way fiicnaan lahayd allah ilaahay may noo bilaabaan ku soco muxuu darxiila iyagaaba looga badan yahay meeshuu sheeganayaba wallahi maanta waxaa ka yaabay soomaali waxay leeyihin badi waa lagu guuleystay waa sidan iyadoon la gaadhinba kii hadday rabto moogtahay inay xeelad bay hadday rabto degaysaa moogtahay waan ka noqonaa intay dhahdo oo dadka maqashiiso ay rabta hadday rabto inay looyaro cusub iyo waxyaalo kale keensato ku bedasho kiiska ma dhammaanin masalana xeeladay wada xeelad bay wadaa dadkiina iyo meel cidlaa bay ka baqbaqba waa guuleysan soomaalidu waa sheekadii maxakiimta ay dhihi jireen moogtahay beri bay intay dagaalkii iidaala iyo ay cindhacadda u horreeyey baa intay baabuur
uraal xabashadu xeelad ugu carartay moogtay intay meel istaajisay markaas ha baabuurkii uraalka ahaa konton wiil isku guray allahu akbar waan qabsannay allahu akbar shuu gaariga miira ku xidhnayd ma fahantid wa hal mar baa meel loo taabtay marka soomaalidu waxay iska taqaanaa wax la dhaho iska or orod in iska wixii adigoon hubsanina iska farxadid ma aha marka soomaalida waxaan u sheegaynaa in kiiskuna ayna dhammaan arrintuna ma sahlana haddii rabto xeelad bay kenya wadataa waa in doodu siday ahayd ay ka ahaataa oo dadku ay u ka feejignaadaan marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano insha allahaway ma arkaysee nimankii oo macnihii reer maylamba dabadhilif daarood ah dhahay dini axmed madoobe daarood maan miya safkay u galayna maxaa waay maya iyaga weligoodba sawdiga xasan sheekh maxamuud arkaya maaha ayar ma lagu noqonayaa sagaashan iyo kudi maya waxaas ma jiraan adduunyada wallaahi wax iga qostal waa ku qoslay moogta odaygaas siduu wax lahaa marka horta moogtahay haddii uu hawiyo ay kursiga qabsadaan ama ay qabsadaan majeerteenku iyaga isu dhiidhiibayo oo meesha jaris baykes ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayay rajaynayaan inay isu noqnoqdaan sheekadaasna waxay ahayd sheekadii kumeelgaarka ahayd hadda kumeelgaarka waa laga baxay dowladnimo loo gudbay maadaama dowladnimo loo gudbay qabiil kasta ayaa isku soo sharixi kara madaxweynenimada sheekaduna waxay noqon kartaa wareegto marka dee iyagu waxay ka dhaadhacsan kumeelgaarkii ayaga loo dhiibi jiray ee la isdhihi jiray bal ayaga isbaaro dadka ku wareeriyey ama tuugnimo dadka ku wareeriyey ha ku aamusaantii bay guno u qaateen gunadii bay waxa u qaateen inay iyagu leeyihiin kursiga marka mayna fahamsanayn hadda wixii waa laga gudbay dowlad kumeelgaara ma jirto dowlad rasmi ah waddanka qabsanaysa jareer iyo jilec waa loo siiyahay mudaaraadkii mudaharaad ma jira waxaas waa tabar baa u diiday mudaharaadkii iyo filmkii oo dhan wuu iswada cunay hadda cabsi waxay gaadhi heer xitaa jinaasada ninkii soo tukan lahaa uu dhahayo ama aniga lay dilaayo waxaa soo baxay nimanka madaxda horta waxaan u sheegaya laser baa soo baxay laser dadka lagu qabanayo tartiib qofka sawir ah oo u dhimanayo marka hadday isku soo baxaan markaan laser laisku dilayo runta hadday soo baxaan lacala hoteelada ay kasoo baxaan oy meelaha maraan ama ay siraahdaan khudbadeey laser sawiraa soo baxay laserka sawirka fogfogtooda badatay halaalay loo siibaya halaal waxaan ku weydiinayaa axmed madoobe jinaasadii ma uusan imaanin madaxweynihii hore cali mahdi maxamed 200 talaabo 500 talaabo uu jiray nimankii mucaaradka ilaahay hadda axmed madoobe jinaasadii ma imaanin ma ku eedaynayaan bal keligii taliya farmaajo dad ma salaamin bay leeyihiin oo meesha yimaaday ninkii aan imaanna wax kama sheegayaan maxaa loo fahmaa taasi ninka macnii ma ka cabsanayaan axmed madoobe ma axmed madoobe horta dantuusu yaqaanaa wuxuu ka cabsaday inuu laysarku uu qabto oo uu dhinto teeda kale waan arkay isa waxaas hebel cabdishakuur dhahay ninkaa magaciisa ma kara ilaahay amarka ka xooga weyna naagaha quqabanaya jeegeysay cabdiramaan cabdishakuur ha cabdiramaan cabdishakuur marka waa arkay isagoo eedaynaya madaxweynahaasaa yeelay iyo ma salaamin madaxweynehay xilkiisi dhammaaday iyo labada madaxweyne ee horeba kuleeyahay moogta labada madaxweyne iyo anigaan ahayn buu yiri madaxweynihii xilkiisu dhammaaday ra-iisul wasaarihiisu salaamay marka ra-iisul wasaaraha uu ogol yahay inuu ra-iisul wasaare yacni xukuumaddiisu ay shaqaynaysa ay tahay laakiin madaxweynihii wuxuu leeyahay xilkiisii baa dhammaaday aduu hadalka dhadhanso horta dadka qabyaladu kama dhammaato waana xaqdaro waxaasi marka ninka farmaajo la yidhaahdo wuxuu ugu talagalay in hadal wax la yiraahdo oo midiya hadhow laga wadwado oo la dhaho saasuu beri yiri ama recording lasoo celceliya inaan laga helin buu ugu talagalay ninkaas frid weeye gaanjibo weynaatay weeye ninkaan mafaatay marka recording lasoo celinayaa ma jiro salaantana dee qof walbaba isagu coronavirus buu ka baqaya kuna coronavirus buu ka baqaya hadduu doono dee maba khayrsanayaba nin uu nin 1900 ku degdeglaynayay oo maaragtay awood waayey oo uu arkay tabartiisa marlabaadkii mudaaharaadkii xabadii korkor loo riday ka cararay iyadoo xitaa hoos loo ridin
مر صدحات كي قول مركا ده ما خير سنة يا هدا وي وقدام بيتي مركا مرني كرنا مركا يسمعني يقول يهان مرشحين تشاقنا يا سعيدني يا أحمد مدوبي إنا يصف أقلان الشركة النقاق يبقلي أي دهان داد يقوبة كنتان رأي سفارة سيحضي أرين إسلامة هيان مرني كرنا مركا waxa isla hayaan malaha axmed madobe iyo ninka la yiraahdo danina sidoo kale iyagu waxba isla ma hayaan dani waa arkay inuu xitaa hub iyo wax la soo dagayay waxaas oo dhajinka lagu reebaya shacab weeye ninkaas sacboolay weeye xitaa hal bastoolad looma reebayo ee si nabad ay niman kale dhulka ku joogan Soomaaliyana waxa weeye kaliya tiriya farmaajo ya oo hal recording hadda laga duub waayay waa gacanta ku haya dadkan ninkii soo baxlay sirbu ku dhimaaya waa inaan mar marka shirarka soo gashaan hadal dabacsan ku hadashiin hadii aad jilcin weydaan dadka kamarada idinka duubaya laysar ay soo ay ganayaan baxtay idin dilaya la socda adba duma santay gabadhaasi waxay ahayd muwaadinad ka soo jeeda Maryland oo markaysay inoo warramaysay markaysay dadku miskaxdoodu way xorowday waxna waa la fahmay walaalayaal barnaamijkan halkaas aan ku soo gabagabeynayna inta ka qayb qaadatay intan maarkaysay ka qayb qaadanba dhamaantiin waa wada mahadsantiin laakiin waxaan idiin sheegaynaa badda Kenya ka bixitaanka ay ka baxday dacwada ma sahlana xeelad siyaasadeed weeye shir baa ka dhacay 12kii March New York shirkaas isaga ah macnihiisu farsamaysan yahay arrimaha Soomaaliya sidii loola wareegi lahaa macnihii Ingiriiska saasuu rabaa isaga hormood in looga dhigo waxyaabo badan baa isbarbar socda laaluush bay la daba wareegaysaa nimaa baddaan horta ma arkaysay macnihii kiiskeedu adag yahay haddii lagu guuleystana maanta iyo berri ma ahan haddii lagu guuleystana maxaa u diyaarsatay oo macnihii qaxootigan shanta qaaradood macnihii daadsan 300 bilyan oo macnihii shidaal lagu qiyaasaa ku jira dollar 300 bilyan oo dollar haddii Soomaaliya loo soo saaro Soomaaliya dhan wada dubay bay noqon lahayd macnihii xataa baadiye lama arkeen wada taajiriin waayahay badda markaan soo dhicinana ma isfiirsanayna ma isbaarooyinaan dhiganayna ma sii taariibayna ma daawanayna ma ka dhimanayna baddii oo taalla oo dad kale miyaa ka faa'iidaysanaya su'aashaasna aan isweydiino waa mahadsan yihiin dhammaan inta ka qayb qaadatay ugu horreeya gudoomiyaha golaha culimaaduudinka Maryland Soomaaliyeed Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo markaysa aqoonyahanada diinta islaamka ugu khatarsan sharciyaqaana ah sida macnihii waqtigiisu inoo siiyey gabdhaha wiilasha dhammaan mudanayaal iyo marwooyin qof shacab haddii aan u gafnaya naga raali noqdo han hayna cafiyo qofkii markaysa annaga macnihii wax naga tabanayo ama wax naga sheegayna cafis waanu siinay laakiin siyaasadda meeshaas ayay maraysaa haddee is ogol isku duubnay ninkan yiri raxweyn waa ka tarxilaynaa dalkana waxaan leenahay wax ilaahu noo soo dadaji barnaamijkaas waa rabnaa dhulkaasi dhagaxa dadka inay nooga soo noqdaan dhulkeenna inay yimaadaan kadibna annaga tarxiil annagaaba number one ahayn meelaan u marnaan lahayn wayba fududdahayba haddii aad kari kartid waaya haddii aad kari kartid waaya haddii aad macnihii ka tarxiili kartid Muqdisho raxweyn waa adduunyo kale taasi qarni kale waay marka ma ogi haddii markaysay Jibriil aad noqonaysid oo macnihii dhulka laalaabaysid dadkii dhulkaba isku laalaabaysta waa arrin kale marka waan idin salaamaynaa dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dirtii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtay ta kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal nafta la isu dhiibay laisma siin haddii muuqaalka xiga korna la kala qaato ballantanada waxa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam idaama leh jannatulfirdowsa